magaalada Kennedy ee Ottawa aniga oo maanta qadarkan caawa idin ku falanqayn doona su'aalo badanna ka weydiin doona Abdulla Abdu iyo Mudane Gediyos oo labadooduba ah xaldoorada shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kana ah baraha bulshada moogtahay dad aan ka waxaan caawa halkan aanu ku falanqayn doona arrimo gaar ah iyadoo ay ka mid yihiin arrimahaasi baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti iyo su'aasha dadka badan ay isweydiinayaan waqti haadirkan baarlamaan ma loo baahan yahay iyadoo oo aad ogsoon tihiin siyaasadda jamhuuriyadda Jabuuti iyo dastuurka jamhuuriyadda Jabuuti inuuna u sameeyin space ama uu sameeyin goob ay iyagu ku yeelan karayaan awood iyo waxaan fasaxjici doonaa marti sharafta arrimo kale oo iyaguna ka dhacay jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolkaba guud ahaan isbuucyadii na soo dhaafay waa yahay inta aan qodobadeena barnaamijka caawaanii ugu talagalay aan si toos ah ilmo xarama inaan horta aan idinku soo dhaweeyo mudane Abdulla Abdu oo ah khabiir culunta moogtahay dhaqaalaha ana aan maxay haydinay aqoonyahan shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba aad ugu xiiseeyaan mudane Abdulla Abdu oo kusoo dhawow Jabuuti Toos TV ayaan leh walaalkay waan ku salaamay iyo Gediyos waan wala salaamay labadiina waxaan salaamayaa oo kale ummadda reer Jabuuti ee igu xiran waana dhowahay walaalkay waayay waxa kale oo soo dhaweynayaa mudane Gediyos kusoo dhawow Jabuuti Toos TV السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيام لما مغلسة ما لما مغلا والله مغلا تدفع ولا سودو لما أنا هكما هنكسر السلام يا المواطنين ترى جيبوتي كحران جيبوتي توس لما أنتود وهنكل السلام يا ولال كي نجوين نأدو احترامه أقويانك عبد العبدو أيام لما نقول السلام يا يو تكنيسيان كمان السلام يا جيبوتي توس وأنا دوه ولال كي ونو waye adi adbad umahatintihiin waxaan rabnaa maanta waxaan haydinay barnaamijka idin hayno waa barnaamij adi ad xasaasi ah waxaan leenahay shargareeya garsiye dadka qof kale oo moogtahay idin ku dhawna waxaan haydinay sida uu barnaamijka u ogaado waye qadar ay sidoo dabadeed waxa ku soo noqonayna insha Allah soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba Jabuuti Toos TV waxa rabaa daawadayaasheena qiimihii qayaha leh ee iyagu maxay haydareen mar walba diyaar u ah in ay barnaamijyada Jabuuti Toos TV ka baxa in ay mar walba maxay haydareen ay ka qayb galaan wadamaatintii waxaan leenahayna waa barnaamij aan ku talagalay in aanu ku iftiimino dhibaatooyinka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu hayo
taas oo ka seexanay aanu ka fariisineen wayay marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan sidii caadadan u ahayd in aan barnaamijkeena aan ugu horeysiino hordhacdi noo noqdana moogtahay isbuucyadii waxaana soo dhaafay moogtahay dabaaldegii loo dabaaldegay ahaa maxay haydinay aan ilaado maalinta haweenka jurnee international de la femme iyadoo oo wadanadana aan joogno ay taasi ka jirin sababto oo gabdhuhu horey u mareen xaqoogana way helen waxaa cajiiba laakiin oo moogtahay jamhuuriyadda jabuuti aan ka arkaynay hadday tahay maxay haydinay meerka ambaaniraana duqa magaalada jamhuuriyadda jabuuti siciid isagoo ah ninkaasi nin unesco ka qaata lacag 800,000 duqa magaalada jamhuuriyadda jabuuti ah xaaskiisu ay ka shaqayso maxay haydinay ONG moogtahay nations league kamid a ayaadna 800,000 qaadato isaga keligii waa $2 million qaata wuxuu leeyahay ibrahim deero wuxuu ku leeyahay bilanka ibrahim deero hoostiisa wuxuu ku leeyahay dukaan dukaankaas uu ku leeyahay waa dukaan maxay haydinay dharka lagu tolaabaladay laakiin qandaraasyada dharka la tolayay adeta unesco iyo ONG-yada maxay haydinay jamhuuriyadda jabuuti ee a maxay haydinay ka socota UN-ta ayuu dharka u tolaa dharka ciidanka u tolaa dharka booliiska kontaraayadaasoo dhan u qaataa waa nin u shaqeeya mukhalis u ah ismaaciil cumar gelle ninkaasi wuxuu keenay dhaqan aan jamhuuriyadda jabuuti hore looga arkin dumarkeennii waaweynaa intuu dhikaca ee uu yiri maxay haydinay ciyaara oo si anshaxdu ay ka baxsan tahay u ciyaarsiinayay taasina aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa kaloo oo sawirada aan sugi doonaa inta aan Sonora, I tell your friends I adore her, and when she dances, oh better, she's a hurricane and all kinds of weather. waxaan siin doonaana maxaa yeelay fursad inay sharka nala joogta iyagu ay ka hadlaan laakiin waxaan rabnaa inaan anugu moogtahay halkan aan ka hambalyeeyo iyada oo isbuucyadeena soo dhaafay fadiya muuse bukaaco oon halkan ka salaamayo ay moogtahay iyada oo saxaada ka maqnayd ku dhawaad 3 bilood siday tiri in ay maxaa yeelay dib u soo noqotay ay halkaasina ay moogta ay kasoo salaamaysay shacabka jamhuuriyadda jabuuti fadiya waan salaamaynaa fadiya waa dabka shacabka jamhuuriyadda jabuuti u baxay waxaa la yidhi dabku markuu shidbuxora dee wuxuu gaaraa moogtahay meel dheer baa laga arkaa ambade hadduu guri maanta halkaa dab ka qabsado guryo dhan buu wada qabsadaa waxa weeye dabkii ay shiday waa socdaa waxaan ku rajo weynahay in ay noqoto maxay haydinay ruux amba maxay haydinay shaqsi shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay ku daydaan sida ay moogtahay hufan ay mar walba uga hadasho maxay haydinay qadiyadaha shacabka jamhuuriyadda jabuuti iyo tacdiyada lagu hayo shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay mar walba ka hadasho sida dhabta dadka iyagu maxay haydinay isku dayaya in ay cambaareeyaan in ay la daba socdo maxay haydinay moogtahay xajiintana waxaan leenahay maalintiigu dumarka weeyaan waa maalintiigu yooyinka hooyada maxay haydinay baraha bulshada qura ku jirta keligeed bay ahayd amba dhowr qolay yihiin waxaana weyn inaan kusoo dhaweyno inaanan moogtahay aan dhiirigelino annagu waxaana kuleyga kuu dhiirigelinayaa sidoo kale waxaan leenahay moogtahay fadiya muuse bukaaco waxaan maqlayna yar xanuunsanaso ilaahay ha caafiyo mina dharana ilaahay ha siiyo dadka iyagu moodaya in halgan lagu wada jiro halgankuna hinaasuu leeyahay waxaa leeyahay halganku hinaasamale halganku waa bad nin walba dhinacu ka galo waa in uu ka dadaalaa siduu uga midhayo dhaliyo waxa weeye marka aan isku moogtahay aan dadaalka wada wadno dhexbaa iskugu imanaynaa waxaan iskugu iman doonaa meeshii loo baahnaa dariiqadii loo baahnaa ee toosaana waa lamadi doonaa waxaan siinayaa cabdalla cabdow mudane cabdalla cabdow arrinka fadiya muuse bukaaco moogtahay aad maqashay sidee bay adiga kuula muuqatay iyada oo moogtahay si qurux badan oo gobonimar ay ku jirta u hadashay waxaan doonaya horta inaan salaamo walaashay fadxiya muuse bukaaco anigu waxaan ahay fadxiya iyo anigu cilaaqaad badan baa naga dhexaya waan xiriirnaa
تاكا تاكا نور الصعودة عافمات كيغا إلى الحمد لله وعافمات غبتا وحويان إن شاء الله أنا مركا استفع عنو بوكستومي كوي بوكستي إني حلقن كوكسو نقن دونتو وحويان كبرداني وحين نقبو دانتا هاي الشرف وقبر سو حلقن تي وقبر تاقادا وحال الشيغي والعقاي قاتي وحاس وحبك مجران مركا دادكا وحالين هاي أقلق وحشقيو حانديا دهي سين evidence evidence كحالكا صوردiga لكن بينك مو وناكسنو قبرقا غنا هلقلين بين marka taas taasan kaga baxay walaal shay fatahay buka waye mudane geediyoos adigana waxaan ku seenayaa fursad fadhiye muusa buka oo waqti dheer ka maqnayd saxada moogtahay halganka oo moogtahay aan ku aragnay isbuucina soo dhaafay adiga maxaa kaga baxay markii aad maqashay fadhiye oo moogtahay shaashada ka soo muuqata mar kale waad maasantay ayalo markale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan inta ka hadal bukaaco waxaan rabay horta inaan tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ku aafoway aan waxaan ku raad dagaalada ka socda ama ka dhacay ka bilaabmay ee doortal isku ka dambeeyo magaalada dakhil iyo gaarkeeda kuwaas aan leeyahay samri iimaan fi dhaawacantan ilaa isfacaan caafimaad sare aan hasiyo ma leeyahay aamiin hadan soo noqdo bukaaco een bukaaco waxa way horta waa waxaanu sanaysaa baa leeyahay ilaahay caafimaad sanacna siyeerna een halgankeedana waxa way meel fiican bay ka waday si fiican bay halganka u waday een anu de waxaan kamid ahaa ma taqara waxyaalo badan oo ku dhalinaya way jirtaa laakiin se waa gabadh aad in badan naga horeysa wax badan oo maxaa ku raad cadeema badan soo dhigtay oo shacabka reer Jabuuti la wadaagtay een marka waxa way de halga markaad ku jirtana in lagu wada jeclaado lama suga ee in baa ku jeclaato inna way ku nacdaa cadowna waa la yeeshaa sadiiqna waa la yeeshaa waxaan leeyahay ilaahay caafimaad sanacna siiyo wixii ma taqaanaa halgana iyo wixii lagu tuhmayay dawaarun waa in cadeyn la keeno laakiin se kulliba waxaan leeyahay ma taqaanaa ilaahay ha caafiyo maliya walaashay waayahay dabaaldega loo sameeyay maalinta maxay ahayd inay dumarka iyo yooyinka waxa kale oo aad moogtahay in ka qayb galay oo iyaguna xuseeyay emirde oo la arkayay inuu moogtahay ka hadlayay moogtahay goobtaas daairaha mafarax sidoo kale model uu halkaa ka hadlay khadar ogabiyaha model iyo kuwa badan oo kale waxaana moogtahay rajaynaynaa inay iyagu ay noqdaan kuwa qaladaadka uu iyo moogtahay xumaanta dumarka jamhuuriyadda Jabuuti lagu hayo iyo fasaadka dumarka jamhuuriyadda Jabuuti lagu hayo ee la fasaadinayo ee meesha laga dhigay Thailand gabdhaheenina moogtahay la leeyahay ilaa maamooyinkoodi maamooyinkeeni isruuxa la leeyahay aad iyo aad bay moogtahay aniga maxay ahayd igu noqotay iyadoo oo moogtahay waqtiyadii Ramadaankana uu soo dhowyahay in dhaqamo aynkaas oo kale uu noo sameeyay duqa magaalada isagoo ah in mukhalis uu ah moogtahay Ismaaciil Umar Geeli Khadra Maxamuud Xayd Khadra Sankan Kursoon وحاولي وأيان درادة نهاية شعبك جمهورية جبوتي إن آن مؤنو داد آنان موقتا الدين تودي دقن كوغي وحوالبا وحوالبا إنسان حالكا سكبتني سشارك لسكاك سارو حالكا آن بغني كان دوروني شلن وإسماعيل عمر جيلي قرمقاتي يو خضر سين كان فرسون أي شعب جمهورية جبوتي مروالبا أي كحادان أي موقتا دادكنا أي آير آي روسيان وإيهاي waxaa jirtaa video inaan jeclaa moogta inaan soo dhigan rabaa videogaasi laakiin waxa ku soconaa video gabdha yar yar oo Jabuuti jooga oo baawur xaqiiqatan basaara waa ajeeb maalintii dumarka la leeyahay laakiin dumarku waa dadka maanta ugu dhib qaba maxaa inay jamhuuriyadda Jabuuti dhexdeeda dhibtu gaaraan caruurta moogta la tacaalaya iskuulkooda la tacaalaya la tacaalaya moogta aradkooga iyo moogta arad beerkooga raashinkooda la tacaalaya in badan oo moogta aabuhuna nool yahay kareen in ay moogta iska bixiyaan taasina waxa weeyii ayaan darada shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ku haystay waayahay qodobka kale ee aan idii soo diyaarinay maanta waxa weeyii haddaan si toos u galno qodobkaas walaba qodob oo Jabuutiya oo annagu ka naqaano Jabuuti waa kaas wa sabr ay ku nool yihiin dumarka jamhuuriyadda Jabuuti waxa la yiraahdo faqri ku nool yihiin waa dumarka waxa la leeyahay shaqo markay
كان شقاء في الغريستان حديت قبر واحد قتاي تاي قبر واحد دقيم باي تاي وعلى اللي تفتى هذا كان إن عمر قال لي خبر محمد حيد موضوع ويا وحا كسعودي شقا قوي ما كان عادي يدخل اسبوع انه صور دافي قال يروح على اركي شاشتها صوت وكسدي ربنا ان حي هيدنا اسكو بغريان اسكو دران الي ابتي قبيلو يوم موتاي رورو موتاي ودغا ولالا تاسنا اي انا واسلان هاي ان غرمقاتي فعلدي سي اي تاي ارمي ايتوبيا وكودي انو اسو ورجيني جمهوريه جيبوتي تاسنا وربو انو كو عالمالو صدو كو كوسو تدارستو كرسيغا waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdul Abdu marka ugu horeysa Abdalle shaqooyinka ka dhacay magaalada Dakhil ee leeyahay Dakhil waxa isku dilaya inani abti ciisi afar baa isku dilaysa markii ugu horeysay adiga aad maqashay arrimahaasi sidee bay adiga marka arinka uu ku taabtay bal ku soo dhawo thank you ayanle waxaan doonaa horta keer dhawaajiyo joone de famka aad sheegtay waxa weeyaan ninkastaba wuxuu keenaa dhaqanku asagu leeyahay uu keenaa fasad fasadka dalka lagu baabinayo mayorkani iyo mataqana taliskan meesha haysta ay dhaqanka u leeyihiin weeyaan waan ka xumahay aad baan ku xumahay dadkiina oo gaajoonaya oo harad u dilay oo waxba haysan joognada farm coin xasuustan ma ina la suruxo inay raashin u geeyaan wixii ka maqan loo buuxiyo oo la xasuusto qaarba caruur leh oo aan haysan oo waxba hayn inay siiyaan marka waxa laga doorbiday ina mataqana la tuwiiso dadka halka tagana damir male wax damir lahayn weeyaan oo dhintay waayo dadkaagii oo gaajoonaya soo ruxaysa jirkaagi aduu gabar weyn oo shareeran baad ruxaysa dalkaagii oo gaajoonaya dadkaagii oo harraad dilay dalkaagii oo dakhil isku dilayo oo caaqis ma ka dambay anuu soo noqono waxa dakhil ka socda waxa weeyaan dakhil waxa ka socda weeyaan wa filin alif leela oo leela an aragnay in labada qoomiyadood ay isugu iman oo isbaal isku duro wa in isdilan soo xukunkiisa u jiro waxa se shaki cid kaga jirto handi dad la dejinaya aan baa dadku wala degan yihiin waxa muhiima in dadka inta waxan la sameeyin aqalintooda saashka loo yaro la shaqeysto oo waxan laga hadlo oo meel isla dhigo marka meel isla dhigana dabadeed heshiis uu gaaray dadku si walaalnimo u noolaadaan lama rabo deyna labada isku yimaadiin waxa la doonayaa labada inay kala dheeraadaan waxaad arkaysaa ciidankiyo baabuuradooda wato oo khashabad wato oo magaraysa ummada arigoogi khashabada ku furo ka yaacaya in free bay galiyeen nabadgelyo keenay ma jirtay waan free way laas aanood yu ku khashabmay u ka dambeeyay halkan wuxuu yiri ummada inay isku yiman way inuu kala dheerayo soo xukunkiisa u jiro ta kale wuxuu xukun ka gaa waa asaga inuu is deplaceeyo dadkan uu matilo ay is dilaya ay ba maasha isku dilayaan inuu tagu is geeyo fariisto caqlintan uu yareeyay wasiirka gudaha muxuu yahay waxba ma ahe waxu ka yahay ba maasha ma jirto ninku wax ka go'an waa Ismaaciil Cumar Geelle marka yaa la waalaya iyo qaqligooga ku ciyaaraya marka anagu waxaan leenahay wadalka dalka iyo dhulku niga badan yahay walaalahayo si walaalnimo ah ee islaanimo ku jirto u wala noolaada ninkani uu isku gindiraya handii reerkoogu ay deganaayeen halka dagaalkan kolka baa la xalin lahaa laakiin waa ciisaan kale iyo afartan waxa ay maganaysaa istireysa si garta raa isku dilaysa dhul ay bilik ka dhimanayaan ee laga aasayo Dimitri Kaare uu ka galayo iyo isku dilayaan laakiin waxa keenay waa xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo afaro u shaqeysa oo hungurigooga un ma hina cid kale garineyn yaa waxa keentay waan ka xunnahay dhimashada halka ka dhacday aad iyo aad baan ugu xunnahay in ummadeenu isdilaan iyagoo gaajoonaya waxba haysan taqtar haysan caafimaad haysan ummadkoogu iskool haysan wiilahay xalkoogu og yahay inay isdilaan aad baan ugu xunnahay laakiin dawladda labaad waxa soo dhan jiri maayaan taan anigu markii aan ka hadlay oo kar TV aan sheegay waxa weeye عفر لان ان عيسى لان ان الله سميه ووح مغران عيسى واجب نغوان واجب بنغو تهي ننكست قبل كيسا انو ماموشو او حالكو دونيو انو غارسيو ايان لو واجب بنغو تهي اي عاصمة دولة نغوتا ان كابيتال فدرال ان نغوتو او الله سميه دولد لوكالا مغران عيسى لان عفر لان لبد دولدو لوكالا سميه فدرال كان يكمد نغدان جبوتنا ان نغوتو دفك كسو عران فدرال taasi nabadgelyadeenu ku jirtaa suu dictator dambe u iman sidu ma taqaana ummada la isugu dirin nin kastaba gobolkiisa inuu hagaajisto ay jaa walaalnimona ka dhaxayso kama dhigno ninka ciise ma degi karo dhulka afarta uu degi karaa
وايو وانا رير جيبوتيا نيكا كلا مغرايسا رير جيبوتيا ما سمرون اما قدبوسيا ام بعساق ام بعرب ميش دونو دقي كرا ومدى ام كميدي هاي انا قلد لو فهم امها وحان دون انا هورتا دلكي نعيك بابي ايسا دلكنو نصور اسمو مراكن يا كندا كنا اون لاين وار وحا جرا ديس ما هاي استيتيال باجرا او اسمامولا فدرنا كنا قد حيا تالا انت واجبوت مسعود ايسو ديكتاتور ما انا هايستا دلكي بابي ومدي بابي وانا غوس عشان يلا ويا اد بعض ما تن وما تن تاي وحنا ملينا يا تاسي دوت كلي نون نقول نتا واحد فدراليزم يو امبا اسمامول او ديسنتراليزاسيون او كلا سميو وحوي وارن اد وناكسن اد كدواجينيسيد سيد قفل بو غوبل كيسا وكيسو غانتا او قبطو او دادكونا او كلا هيلان واخ ان مدحوينونا ونقول لين اسقو مخاي هيدني مدحوينه فور او سغوني ولبا مر ولبا قادنيا قرارادو دون ويا مدن جيوس شقاقوينكا دخل كدعي هدان كوغو سو دوويو ادغنا شقاقوينكا سي مخا كاغ بخاي سيده بانادو اركتي مخاناد وركايسا ايالو waxa way walaal maqlaaman rajinaya inta badan hadalkiintii u badnaa ee ku saabsan dakhliga uu sheegay anuu waxaan rabay inaan yar aan muwaadiniinta reer Djibouti ee ku xiran Djibouti toos inaan waxooga u sheego in Ciise iyo Canfar la isku diro ayna ahayn wax uguba wax cusub oo Djibouti ama dakhliga cusub ma ahayn waa wax markii isticmaalku joogay soo jireena oo la isticmaali jiray markasta la rabo in oo ma taqaana isticmaalka faransiiska markuu rabo inuu sii joogo sababuhu waa hada laba qoomiyad baan kala hayaa inta uu ka duqayo uu sameeyo gruubyo halka ka socda gruubyo halka ka socda ayaa la yiraahdaa usha tuura sidii barigi yaraanti shishid kala sameeyay qof uu ma bilaabay shishid ku tuura iyo dhagaxa kuwa kala ma ka saal isku wada bilaabay waa tii oo waxa la wado kolka waxa way waa soo jiray way markii horeba waa la isku diri jiray sidii ma taqaana ان انه قطه دي ان محل على سلوغوغي لورني دي بي سي بوغي غني ان تاسنا وحوي ما تقنا ان وقتنا اجونو ويسون قرس واحنا سبتر لنا هيس وحوي حدانا هي موادين الجيبوتيا وان مركو هريسا ان برنا نوتباسي قف كان ما دغي وقتنا سو دافاي شله وخي دعي وخي وناكسانا هلكي لغا سي ودو او لا وناجيو ولا دبقو وخي حمانا in ay noqoto ashar laakiin nasiib darro waxaan ugu dhacday in xumaantii ay noqoto taqura ay soo noqonaysa jabuuti taana waxa keenay taliskan meesha haystay sharci darada ku jooga in iminka ila iminka aan la yaabanahay muwaadiniinta reer jabuuti xisbiyada mucaaradka sameystay in waa dawladdu waxa mucaaradku yahay in legitima oo boobta meesha xuquuq ku fuushay id ku dadaashay in dacweyso ay ka dhidhiiso ma jirto marka waxa way nacam waxaan ku tusayaa walaalka ayaalo waxa way dowladdan taliskan xoog ku haysta dalka ee hantidii xalaasaday ayaa waligeed buuxii lagu yaqaan soo celiyay isagoo la tashanaya ragii oo gaaladu la tashan jiray barigii hore sida Cali Aarif oo kale Cali Aarif wuxuu hawad garanaysiin isaga ma taqaan markuu faliska joogay hoggaamiye ka ahaa oo faliska la tashan jiray isaguna wuxuu la tashan jiray Ismaaciil Margeeli iyo de ilmaadeeradii iyo kale oo kale ayaa uu la shaqeysan jiray oo Ciise uu soo gumaadi jiray oo ay sii aanfal ku jiray sida loo helay minimo gobolnimada ay ku keenta sa loo helin kolka tii umba imikan cal aarif uu nool yahay wuxuu leeyahay ila imika wani xaqiijinaya conseiller le premier conseiller senior de madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti xasan guuleedna uu ahaa ninkana uu yahay kolka marka ay noqoto wuxuu soo galaa kaalintiisa ciise aanfar in la isku duro mudanaga diyo على عارف بعض هذا الكونسيي ويا مدحوينا امبانيرادو مدحوين سكشجر مقات ويا اسماعيل عمر جيد ويا هي الى حسب قلنا هو هاي اسغنا ويا ها وحي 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 ما جرت ما لك قرنتاي ما اكت وحي جرت وحي جرت وح ان لا يدهدو ايالو ان ايميكا سيرفيس سكريجا جيبوتي دك او شقيو دن وح اوفيسيال ديبد لا فوري ما ما جرت ما جرت تصو وحوي وكونسيي and the cover away oo ma taqaan aqalkiiska fadhiya marka loo baahay la soo kicinaya talo laga wajinaya afar xaqiiq ka gumaadna ciisan halkii laga gumaada isaga sheega isagaana la taliya isagaana weyna u socota waxa way marka waxa sa keenaya in ma taqaan ku dhameey laga bilaabo dakhil waxay ilaahdeen waa gobolki minnimada afar ciise ila bariga horeba way wada degnaayeen mesh way wada noolayeen way iska guursada ma ku dhuxbar waaqiyahayna waa iska guursada abtiba la isku yahay
marku dhulka abaar noqdana waa la siirday shaqada heer magacay waa la duubay magaalada magaalada heer magacay jeela ka wala heshiin jiray salaama socod laakiin in mikrad ba siyaasadeen ayaa ku fashilmay oo ku celinaya marka rag ba siyaasadeen ayaa ciilan oo cuqdadeysan oo waqtiga u saamaxay iyo hantida dalka Jabuuti ka u saamaxday waayo khibrad kale iyo raganimo kale leeyahay ma jirto in ay u soo noqdaan muwaadiniinta reer Jabuuti iyagoo diinis iyo dulinimo baday inay u kala duqeyaan ciise iyo cafar maanta waxay ahayd shacabka reer Jabuuti ee ciise iyo cafar inay ka weynaadaan bay ahayd ragga bilaabay waxaan sida anigu xogtan hayo ay soo gaadhay ay lay soo diray aan si fiican u maqlay rag xagga goobjooga oo si fiican og rag la sameeyey uu taliska sameeyey la idhaahdo maqajaan ismaaciil cumar geele iyo jeesa kuwa la idhaahdo jeesa kuwa ayo waa todobada geerisa waa kuwa hantida dalka haya difaaca dalka haya dhaqaalaha dalka gacanta ku haya ee dalkan tafsiirkiisa ku ciyaara waayaga ismaaciil cumar geele waa nin calool weyn oo ku xiran oo aqalkiis ka soo bixin raggaasa hawsha wada rag bay kareeyeen rag bay abuureen rag bay lacag siiyeen rag baa waxa u sameynay afar ka socda ciisana ka socda marka meesha waxa ku dhimana waa ayo waa wiil wiil ciisa ku dhimanaya wiil afara ku dhimanaya waa labada qoomiyadood ee dalka u badan marka waxaan oran lahaa anigu war waxani waa waxaan weligeen dhaqan waa filina hore u daawanay oo nagu soo noqnoqonaya galbeedka sitii baan arkaynaa siday ahayd way ku guuleysteen dadkii bay kala kaxeeyeen dulinimo badan beesha ciise afartiina waxa waa kuwaas fargelin ku haya meel kasta marka nacam colaad baa la sameeyey dad baraha bulshada ku jira ayaalo oo afar sheeganaya ayaa halkaas soo fariisanaya ciisaha la laayo haya ciisaha la dilo war Jabuuti ka bilaabato waxaan arkayay komanteero uu soo qoray wiilkii axmed jiin uu dhalay inaan ka hadlama doonay laakiinse waxa weeye wuxuu aasiteen yalaeen afartiibuu ku leeyay isdifaaca booliiskii ciise marka ay dowladda mataliskan mucagaga ah ee ciisaha u daran ee laiska arkay maanta inay yihiin reer meesha qabsaday oona afar iyo ciisena la degin ee ciisaha iyo afarta la degan baabiinaya ee isku diraya ee xumaan ka dhex dhalinaya iyadoo la iska garanayo ayay afari ku leedahay kulley waa quulisato lacag la soo siiyo lagu yidhi sidaa samey Jabuutina way dhex joogaan dadkiina waxay ku dhiirigelinayaan afari isdifaaca askartii ciisaha ee argagixisada ahayd bay ku leeyihin marka ayaaakutusa waxa wey waxani waa taliska Jabuutiba ku jira ciisaha waxaa u taala iyo afarba inay baraarugaan waayo masiirkiina halis ku jira walaa federalismi baad sheegaysin walaa provincial baad sheegaysin war haddeed waxaa ku socotay in sida maxaa kura xayawaaqa laydin laayo oo wada noqotaan lama ooyaan maanta ciisa lama ooyaan laga dhigay beri afar baa lama ooyaan noqoto taasna waxa wey waa giraan wareegsanaa loola socdo aad iyo cabdallaba si wanaagsan baad caddayseen fartana ugu fiiqdeen in arrinkani arrin maogtahay horta marka ugu horreysa arrimaha ka dhacay dikhil TV-ga dowladda lagama sheegin cid shacabka jamhuuriyadda Jabuuti gaarsiinaysa oonan ahayn TV-yada madaxa bannaan ee qurba joogta aanan ahayn ma jirto xogta dhabta ee halkaa ka socotana annaga aynala soo gaarsiinayaa nimanka ka dambeeyana way cabtahay waxaan rabaa in horta aan fahan sida aad labadiinuba uga dhawaajiseen oo tiraadeen war ciisahan iyo afartan inay fahmaan in nimankan moogtahay uu wato moogtahay garmaqaata ismaaciil cumar geele iyo nimankan maxay ahaydeen hadday tahay maxamed ileyta maxamed iyo ninkan kale maxay ahaydeen cabdiqaadir kaamil iyo inay u heshiiyeen in ciisahan iyo afartan ay dameeradooda noqdaan waxaan rabaa video baan horta wada daawan doonaa aan rabaa inaad aragtaan nin dhalinyaro ah oo isagu dee haybtiisu waa soomaali dadku waxay leeyihin waa ciise oo la dilay oo tortiir lagu sameynayo oo arkaysaan se loosoo tortiireeyey waxaan kusoo qaadanay nimanka maxaa ahayd inay madhaado mo waxaan kasoo qaadanay patriotkan kasoo qaadanay videoyadaas oon ka helay baraha bulshada inaad nala daawataan intaan videogaas sugayno waxaan rabaa in aad adiga iyo cabdiraxmaan xujada cabdal cabdow iyo gedios inaad arrin moogtay la soo gaaray oo hadda si kaysa lagu soo gaaray waxa weeye shiinaha doorasha ka dhacday waxaa la doortay madaxweynihii shiinaha moogtahay shi yaa la doortay wuxuuna ku badiyey 99.9 Jabuuti waad ogtihiin shiinuhu wuxuu nagu leeyahay annaga markaan eegno dhaqaalaha jamhuuriyadda Jabuuti VIP-ga waddanka boqolkiiba wuxuu nagu leeyahay 90 haddaba ka badnayn markaan idinkani weydiiyo si gaabanna aad iga jawaabtaan
markaad barbar dhigtaan garmaqaate markasta wuxuu ku badiyaa 99 buu ku badiyaa. Waa maxay khatarta aad maanta halka aad ka arkaysaan, amba waa maxay maxay haydani sida aad u arkaysaan marka aad eegtaan ninka shiinaha ee jamhuuriyadda Jabuuti taasoo lacaga kule 99 ku badiyay shalay toole, iyo in cumar oo isaguna 99 ku badiyay wadankiina haysta, khatarta jamhuuriyadda Jabuuti ay ku jirto intaad ku qiyaasaysaan. waxa weeye ayaalow, horta waanad ogataa shiinuhu waa dal dictatorship ku nool weeyaan. waxa weeyaan 2 milyan baa u taliya shiinaha, waa dictatorship. ummaddu ma codayso, waxaa codaysaa dadka meesha ku jira ee 2 milyan ee meesha maamusha, waa dictatorship. shiinuhu wuxuu noo yahay danger buu yahay Afrikada, waayo lama shaqaysto. markaad u fiirsatid shiinuhu dalalka hore u maray dimuqraasiyadda taalla, lama shaqaysto. wuxuu la shaqaystaa dalalka dhigicab u haysto, dagaarqabe u haysto, oo dictator u haysto, iyo wax amaahiyaa. hadduu ku amaahiyana ninkani dalkaagu dib u qaataa, wax weyn waa khayn weeyaan. interest rate-kiisu waa high, waxba kama daayo, waxba kama masaxo. marka maxay u jecel yihiin dictatoradu shiinaha? waxay u jecel yihiin ma weydiiyo ama ma daba socdo lacagtu ku amaaye project aad gelinaysid, ma daba socdo, waxba kama jira. isagu wuxuu u socdaa mid quraatay. qaan baan kugu leeyahay, haddaad bixin weydiin halkan baan u qaadanayaa buu kuleeyahay isagu. sida maaha qarbiga. qarbiga waxaad lacagta waa la weydiiyaa taxpayer raa jira, dowladaha hore u maray Mareykanka, Yurubta, lacagta IMF-ta, bank mondialka, waa la daba soconayaa lacagta aad gelisay, farta sanka lagaa gelinayaa. shiinahay noqotay, shiinuhu wuxuu kuleeyahay saa doontid ka yeel, anu lacagtu waan ku amaahiyey. markaa gubahana uu bixiyaa purbuwaar buu sameeyaa, waa dictatorship. shiina aniga waxay la tahay jiri maayo, oo shiinuhu marbu qarxi doona, ummaddoodu qarxi doonto. waxa weeyaan dad badan baa jirtaa gaajo iyo silic ku nool shiinaha lagu tusayo maanta. wax badan baa lagaa qariyaa oo mataqaanaa systemkooga waa systemka Jabuuti oo kale. idaacadaha maanta waxaad lahayd dakhli lagama sheegin waxa ka socda. shiinuhu waa lamid weeyaan system dictatorial weyn. marka waxa weeyaan anagu shiinuhu nooma noqon karo role model. hadday dowlad labaad ka dhalata meeshani, shiinaha anaguna amahna kama doono, waxna kama doonayno. waxa weeye shiinuhu markuu wax ku amaaya ayaalow, shaqaalihiisa dalkiisu ka keenaa, wax kasta dalkiisu ka keenaa, ilaa raashinka cunayo dalkiisu ka keenaa. waxaan u baahanahay dalka qarbiga hadday wax ku siiyaan, dalka maalka gelinaya, shaqaalaha dalka qoraya, cashuuraadka bixinaya, aqalka kareysanaya, taksiga raacaya, suuqa galaya, wax iibsanaya. shiina muxuu ka iibsan faa'iido kugu yahay? marka anaga shiina dan nooma aha. dan wuxuu yahay dictatorshipka Ismaaciil Cumar Geliya qoyskiisa ee xoolaha dadweynaha gurtay. marka aniga waa surprise iguma hayso inuu 99 ku badiyey. waad xasuusanaysaa madaxweynihii hore u bedelay, yaa kontor buu ka hayo meesha laga dhex saaray, adigii daawanayso ma waa laga dhex saaray meeshii? de waa Ismaaciil Cumar un waa lamid, wixii diida waa laga saaray meesha, buu la togan. waayo xaqul insaan ma jiro, dimuqraasiyad ma jirto. dadku ninka faqiirka ku dhashay faqiir unbuu yahay, dadka meesha haystaba meesha shiinaha haysta. marka shiinuhu nooma noqon karo role model, looma baahno, anaguna qaan uma baahnin, waxayna wax ku dhisan karnaa haddaan si fiican u maaraysano. shiinuhu wuxuu nagu yahay halis. waxaad aragtaa lak casaal buu la wareegay, meelo badan buu qaatay, muxuu faa'iido noogu hayaa annaka? muxuu dalkiina gashaday? muxuu geliyey? waxaan u baahanahay annaku dadka hore u maray ee xaqul insaanka ixtiraama yaan u baahannahay, umana baahnin nin xaqul insaanka ixtiraamsanayn. taasaan aaminsanahay, dimuqraasiyaddu aysan tididuna aaminsan tahay. waxaan doonaynaa 1 man 1 vote. waxaan aaminsanahay ninka tixgeliya ummaddiisa, ninka tixgeliya dimuqraasiyadda, ninka tixgeliya maskiinka, ninka xoriyad qowlka maganaysa ummaddiisa, si aan aaminsanahay. manu aaminsanin dictatorship, nin maganaysa afka ka xira sida maragta ninkan shiinaha meesha uu ku hayso, itaalum buu ku haystaa shiinuhuna waa lamid weeyaan. marka Ismaaciil Cumar wuxuu koobiyeya waa shiinaha. marka Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan sare joogsano, dalkeena aan badbaadino, oon dadka gaashada ka sarno dadkeena. hadduu Ismaaciil sii joogo dalkan wax ka dhaca maahine, wax hagaagay ma jirto. 45 sannadood dalkan waa baaba, ma mindhahaas ka qaadnaa, dee waa baaba. waxaa lagu bedelay maxnaated, baarar, meel laga tuwiso, dumarkii oo lagu qasbo inay jirkooga lulaan iyagoo gaajoonaya. walaasheed baa gaajoonaysa tuwiisaysa. wuxuan ku hayaa oo kale beri nin magaranaysa halkan magaciisa kama sheegayo, Ismaaciil Cumar la berjinayay, ya disan de sala, wuxuu soo sameynayay projet walba, laga soo furayay.
وحو يري بركو صنق دي برجي بو يري يور ان بلبل اساسا وكا جونيا يعني ادوك بكم انا ولا والله وبالله وتالله بان ما ني وزير اي شيء وحير ورنا بلبل سين مال مودينه ان ددكو وسبول مركا منيكا واخ لغا سويا منيكا يا واخ لغا سويا ور امدينا رجبت عن لي ور اثبت باديه ور كا دلي دونتين كالو دلي دون غاشدا بكم نولان يا سلعه مركا وغو سوشان يالله وياي مدرك ديوس هذا المقلي سيد هذا يكون نفسي قابن مرة بينا أرمها شينا هذا نكام عويني شي شلي طال لوك صد ورتك بقول كي واستقالي استقاشن استقاشن يستقال مركا أدو كتير ما تهاي معايا هذاني جبوت خضيشة ما هو تهاي بسوا وحوي معايا هذاني أرنا هرو أرجنا وجبوت وأرجنا وبان موقت ما تنا شينا عكار كنا أيالو أن شينه aan wax way wasidu walaalkay abdul abdul sheegay iyo role model ma noqonayo wa shuruuciyad wax way gaamurtay oo ma taqana president afi ayu isku xukumeey ninkani wuxuu doorasho la sameeyay ma fahansani baanu mar hore waxaan arkay isagoo leh aan constitution iyo dastuurki bedelo madaxweyne afi iska dhigayaan arkay aan wax way aan dalkan shiinaha la leeyahay waa dal wax way ma taqana shacabkiisa gaar ahaan kuwa muslimiinta Rohingya laga hado wuxuu dhibaato weyn ayuu ku hayaa aan waanin waxa way ma taqaana biyaha inta sun ugu daro shacabkiisa tobakun ila 20,000 oo village ba biyo si quraatu ba biyo way wadad waxa way ma taqaana aan hadii ateeda raac weedo adii waa ku baabinaya un bay aamisan yihiin ma jirti bay aamisan yihiin kolka waxa way kuwani waa dal ma taqaana aan shuuciyadu wax kale aamisan aan adduunkaas la tartamaa aan dalkiisina ma taqana muwaadiniinta waa cadaadisi wuxuu ku hayaa gumeysti kama hadli karaan xorriyad qol kama jirto war wax leeyahay bani aadamnimo kama jirto shiinaha marka shiinaha wax waxan isku daalinaa iska yar aan maanta naba adduunkii uu lacag amaahinayaa dhul afrika jibuu lacag amaahinayaa aan taasina waxay ku tusaysaa ma taqana inuu doonayo ma taqana inuu isagna kaalin ka ciyaaro inkastoo du approach kiisu ka duwan yahay tii occidentalka haddana waxa way doorashadaasi waa doorashada la iska si arkay wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto hadalkiisa nadda waxa way waqti badan kulmo kulmo ma ina yaalo su'aalaha kala ugu duwan salaama waye barnaamijka maanta waxaan ku jirnaa intii ugu dambeysay qadarka maanta waxaan rabnaa in aan su'aal iska weydino baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti doorashadii magaca ugaalka ee ka dhacay jamhuuriyadda Jabuuti isbuucii soo dhaafay ama isbuucii soo dhaafay gaade bishii labaad maanta Febraayo 24th baarlamaankaasi magac u yeelka ma yahay baarlamaan loo baahan yahay Jabuuti siyaasadda maanta iyo dastuurka maanta ma qayaxayaayo oo ma siinayaa maxay haydeenay nimankaasi xil dhibaanada cod ay ku hadlaan mise waxa weeyii uun decoration wala bisad wala labisayaa sharis wala walu xidhayaa wax la yiraahdo dawladnimada waa dawlad shaqaysi waa loo xiray arrimahaas aan falqeynayna inta aan gelin arrimahaas waxaan rabnaa in aan videoga wada daawno dhalinyar ka dhalatay qoomiyadda ah ee buugtay afarta dhalinyartaasi waa dhalinyar wax isla hayrin jubtiya aad iyo aad baan ku xumahay in dhalinyartaasi ay maanta kalmada ay kaas ku hadlaan iyagoo u dhaxay jamhuuriyadda Jabuuti dad badan waxay leeyihiin dhalinyartaasi ee moogtay waxaan weerarinaa ciisi arrimaha ale amba maxay haydeenay wa ninka Saciid Nuux ee ah wasiirka arrimaha gudaha iyo Xasan Saciid labada nin way wax dhibtooda ninkan Saciid Nuux Saciid Senegali baa la yiraahdaa waxay dadku leeyihiin mamasaka uu iska sheegtaa waxa way nin macallin oo Senegali ah dhalay waxa loo dhibay fidnad ah in uu dhigto dhigil markuu tagay wuxuu la kulmay niman ciiso la kulmay oo deegaanka dhexe degan nimankii afarta ayuu iska ignore gareey oo iska cadmay nimankii afarta taasina waxay keentay in ay ka gadoodaan afarta halkaas degan intuu oran lahaa war hal isku keeno moogtahay afarta iyo ciisi degan dhexe tinnadaas ay abuurayaan nimankaas maxay haadiray Jufadu oo Ismaaciil Cumar iyo leeyahay ciddiya ku dagaalsama kursiga saan joogno oo qabiilkii dufadaydu waa in ay dadka moogta ay kala dirto midyees ku qaataan oo isku dhagareeyo nimankaasi dhalinyartaasi waa la qaldayaa aad iyo aad baan ku xumahay
dib male moogtahay in maxay ahayd inay caruur yareen oo dul dhigo moogtahay arrimo caynkaas oo ugu yaryarihin amnigoogu laakiin waxaan leenahay waree jibuuti ay ka wantooba afar ciise soomaali carab waa tiin nimankani waxay doonayaan meesha inay idinka dhiiggiina dhiiggiina daadanaya inay ku dul tallaabsadaan caruurtoodii dumarkoogii reerahoogii ahl ehelkoogii nolol fiican bay ku jiraan daaro cadcad bay ku jiraan daarado waxay ku jiraan moogtahay wada muraayada iyagaba guri muraayada ku jira oo dhagaxna tuuray inaga waxba waxa ka dhimanaysaa waayahay dhalinyartaasi nasiib wanaag waan iska dhaafi doonaa waanan ugu aqli celinaynaa inta iyagu afarta inta ciisaa waxaan leenahay dantiina eegta waxaan u galaynaa barnaamijka doorashooyinka sida lagu xado mudane cabdalcabdow arrimahaasi moogtahay wax badan baad ku ogtahay xogogaal baa tahay doorashooyinka sida lagu xado yaa rabaa in yar in aad shacabka jumhuuriyadda jibuuti usoo dad badan waxay leeyihiin saxaaradaa la buuxiyaa taasna maaha bal in yar uga dhac adigoo intaan moogtahay saan u galno barnaamijkii ahaa baarlamaanka jibuuti ma loo baahan yahay mise looma baahno waxa weeye yaalow mataqaanaa accountability buu yiraa maraykanku ma jirto marka la hadayo haddaan labadooda wada cararno dadku waxay yihahaan saxaaradaha la buuxiyo maya numberkaan haday anigu unbaad u qaadanaysaa annaga kaagu unbaan qaadanaya cid ka daba tagaysa ma jirto wasaaradda arrimaha gudaha ay tiranaysa waxa wala shaqeynayna cumar geeli wax mucaarada amba looyaro amba avokayaal dhex joogta amba press international dhex joogta magala tiran ma jirto sidaan duyadan ku nool nahay may fahamtay ma garanaysa birooshan laga seexayo anuu horaan kugu sheegay margii ilaahay u naxariisa celaabe arxibaan ka ahaa waana laga saaray meesha waa laga saaraya marka baalada la qaadayo waa lagu yacni maba raaci kartidba saxaarada kalaba meesha kusii jira baabuurka booliiska lagu qaadayo marka waxa weeye war meeshan election kama jirto waxa weeyaan cabdalla marka aad leedahay mudane cabdalla adigoo iga raaliya marka aad leedahay marka ay yimaadaan ila bebe baa kala saxeeda nimankii mucaaradkaa fadhiya waxaa fadhiya nimankii maxaadan guddidii uu sameeyeyna cumar ee laleeyahay waa seni laakiin seni beena weyaan oo magacuyaala iyo waxay jooga nimankii iyago muxaafidka erbebe iyo embe warqadaha la kala saxeeda miya warqada lama kala saxeedo bebeya waxa weeye iyo santiso lama kala seexin bebe lama kala seexin xagee marenlehin cumar ma bebe buu yaqaanaa wixii cirkaa laga daadiyey maaha waxaa la yidhi numberku waa sidaasaan ku helnay soo ma ahayn bebeda saaxaday maxaan ku ogaanay dad macalimiina ayaamaha fadhiya birooda votka maaha oo hoosta kuwa la sitay waxay saaceen tii may anfacday waa baya weye meeshani meeshani nin baa iska maamusha waan usoo noqonaynaa baarlamaanka inaan loo baahanyo loo baahnayn anugu waxaan ku leeyahay electionba inuu dhaco oo baarlamaaya ma jirto waa boqortooyo boqortooyona uma baahna baarlamaan waa tashriix waa simbool waa tashriix la sameeyo une waana ka hadlaynaa waxay awood leyin iyo waxay lahayn baan kugu socoshaa yaal riwaayadaasi waan si fiican baan uga moogtahay unfalaqayn doonaa mudane geediyos marka tobankii sanadoodba mar baa la sameeya diiwaangelin tobankaas sanadoodba nin walba halku ku footeenayo dad badani waxay leeyihiin isagoo iska maqan buu odhan karaa iyo codeeya oo moogtahay waxay wax magacaas waxa leya maxaa yeele cabdalla maxaa la odhan jiray qofku markuu moogtahay doonayo in loo codeeyo maxay ugu yeedhaan haddaad ii sixi karisid waxay yidhahdaan qofkii oo maqan oo dibadaha ku jira ayaa warqad soo dirtay bay yidhahdaan oo adugu horta si loogu codeeyo waaye laakiin biro kastiba goob walba inta ku codeynaysa ayaa qoran mudane geediyos marka haddii 300 ka codeyso dadku waxayna leeyihiin meeshan waxaa ku qoran 600 300 hadday codeyso 300 kale iyo bebe ayay numberka ku bedelaan nimanka maxaa ahayd inay la samaystay ee ilaaliya dastuurka ilaaliya imika hadda xirsi baa jooga ninkii kale ka horreeyey wasiir wuu ahaan jiray dowladdii inuu cumar geele aan iraahdo taliskii inuu cumar geele nimankaasi waa niman aan iyagu u kuurgelin raadin saxaaradahana tirin baa layidhi dibna u eegin mar walba toddobaad dabadeed markay mucaaradku ay ashkatoodaan waxba kama qabto wuxuu dhahaa waan laga bedi mudane geediyood inteed ku og tahay sida loo xado doorashooyinka adu ayala waxa weeye horta doorashadan sida loo xadayo waxaa jira riwaayado ay ka sameeyeen dhalinyar dadaaleysa oo raad ku jirta oo si fiican uga soo duwa barnaamij qurux badan ka sameeyeen dowladdan maqajaal ismaaciil umar geele mar kale aan ku celinayaa
وايو قفك بني ادم ما تقنا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم تكرير كلمه تؤثر القلوب كلمه دو لوغو عليا قلوبتي رايد كوريبتا كل كو حرنا اني مواطن كرجبوتي انو نلا فهمو انكستو ان اي كغافلين هين تو دو ابدا ان وايو ما بدنا انيا وحبو او كقوست انو قال كو جديدن حدنا وحرمنا اني فهمان وحوي دورشدا ان كدعيسه جمهوريه جيبوتي ودورشه هره لو عياري يالو waa hore loo sameeyay aan maxaa ku dhahdaa dad dhintay baa la soo qaadanayaa wax loogu yoola sheeganay inay voteeyeen waxa la sheegayaa dad ma taqaana aan dhulkan joogin dad aan warqad lahayn waxyaalo badan bay sameeyaan siyaabo badan bay u sameeyaan laakiin muraadka aan kaliya wax weey dawladani taliskani waa sharci darro waxay ku joogtaa dalka doorashada ka dhacaysa ila marka uu fuulay maqajaan ismaaciil dalka jamhuuriyadda jabuuti waa sharci darro cidda ka qayb gasha amma han noqoto kuwa iyaga u fudeydinaya doorashada ama kuwa boycottay waa noqotay waxa aniga ii sukeymid bay yihiin maadaama ayna ka mudaharaadeen maadaama ayna ka sameeyeen mataqana ana muujineen inuu meesha ka jiro sharci meesha inta ay qoyloysato isku timid oo afduub ku haysta dalka kulka waxa weey doorashadani waa masraxad waa riwaayad waa teatral oo waa lagu talagalay dadka in lagu maaweeliyo waayo waxa la ogaaday maskaxda reer jabuuti inay ka hesho maaweelada waxaan ugu wacan taas waxa weeye gaajo ayaa la baday dhibaatooyin bay ku jiraan joogto ah waxaana lagu xukumay inay la noolaadaan dhibaatada ay ku jiraan kulka sida quraata ay uga badbaadi karaan waxa weeye inay maaweelo doontaan inay wax isku maaweeliyaan kulka horta waan ku hambalyanayaa inta ay boycoteeyeen ay sameeyeen waa dadaal weyn oo u baahan mataqaana u baahan raganimo u baahan mataqaana geesinimo u baahan taas way muujiyeen laakiin inta ka maqa wax weeye waa tii qeybta u fududeyd weeye ee ahayd inay adduunka tusaan inay sharci darra ka jirta dalkan ay doorasho wax laydhahdo uuna ka dhicin jabuuti kolka waxa weeye taliskani sida uu doono yeelaya war haddii maanta waa siduu aadan roobla cawaale allahu naxariista uu sheegay shiinuhu hadduu la tartamana uu ka badinaya marka yalo waxaan ka sheekeynaaba iska yarba waaya aad baad umahadsan tahay aad bay umahadsan yihiin daawadayaashana daawanaya mar walba noo soo qoraya waa wax procuration waa leeda qofka markuu maqan yahay uu isagu soo codeynaya aad baad umahadsan tahay qofka noo soo dir waayahay waxaa maxay haydanay aad iyo aad moogtahay shacabka jamhuuriyadda jabuuti kugu caddaatay ay arkeen in doorasho ay jirto waa kuwa way tegi waaye way ka qeyb geli waaye laakiin waxaa xadiistu ay ka dhacaysaa mogtahay marka ay timaado mogtahay goobta maxay ahayd inay mogtahay siciid nuux meesha uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha markay timaado wa halkaa tuugnimadu waxay ka bilaabmayso iyo isdabamarinta iyo dacu ka imanayo haddii si cadaalada loo codeeyo macal oo dadku ay wada tagaan meesha nambarkaasi waxa bedelaya waa nimankaas marka aad iyo aad baan ugu xunnahay in nimankaasi dowlad mogtahay rejiimka u shaqeynaya ee moodaya in ismaaciil cumar geele karma qaate inay u shaqeeyaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti u shaqeeyaan lacagtay qaataan shacabka jamhuuriyadda jabuuti weeyaan laakiin in ay sheegaan ay ku dhawaaqaan ay sheegaan tuugnimadaasi way kari waayeen wayna sheegi waayeen laakiin waxaan rabaa in xaanka hambalyo dhowr shaksi oo iyagu ila soo xidhiiray arrinkaasna anii soo gaarsiiyey waxaan leeyahay inta kale iyagu arrimahan soo gaarsiiya waqtigii waxaa la joogaa kala guurka waqti waxaan joognaa waddankeen aan ka badbaadinaynay nin maqajaana saqajaana ee dulliya qalbigiisii niyadiisu ay ku jirin wadannimo aanan ahayn dantiisii oo danaystaa iyo uridiisii oo noqotay ruuxaan waxba deeqaynba sagaashankiiba boqol bay socotaa waxba ma deeqayaan ilaahay subxaana allahu tacaala ay maalinta ciidda afka loogu shubo unbay dhargi khadra waxay dhargul maalinta ciidda af loogu shubo haddana waa iniga arkaya maalintii ugu dambeysay caynka u ekeed haddii ay garan weydo ay isdaba qaban weydo ilaahay baa ka goydo waaya barnaamijkii aan idugu talagalnay maanta ayaan si toosa u galaynaa cabdalla cabdo su-aalo badan baan isweydiinaynaa geediyo su-aalo badan bay shacabka jamhuuriyadda jabuuti isweydiinaya dastuurka jamhuuriyadda jabuuti muxuu qeexayaa balaaska uu siinayo goobta intuu siinayo moogtahay awood nimanka maxaa ahayd inay maanta iyago sawirada isku dhigdhigayale waxaan ahay maxaa ahayd inay xil dhibaano maxamed dileyta maxamed dileyto waxaad tiri gudoomiyaha baarlamaankaanahay sabdiya waxay tiri ku-xigeenka baarlamaankaanahay nimanka lacagta la siinayo waa lacag khasaaraaba
سيدنا عبد الله يقول مقطع لمن كان أود الجمهورية الجيبوتي كل عليهم أي ربع شعب كنا وقد عادوا وضوف بنقيسه دستور الجمهورية الجيبوتية محو قيحيا لمن كان وحويان أيان لو هرت مركي الكونستيتيوشن اللي سميه أي فروت كحوق كوكان تدقال كي كدعي دالكينا وحي سمين كونستيتيوشن كونستيتيوشن اللي سميه دادك كاقب غلي وح يكاب اسكو قياسو وحي يراهين ودقال مركان كتورنا عناكا قبلينا مركا وحي اللي سميه constitution dictator shiba oo sir mesure madaxtooyada loo sameeyay maxay ahayd maxay ahayd anuu mucdeen mucdeen oo waan diiday markaan akhristay waxaan wax aaniga ii cuntamaya maaha waxa weeyaan baarlamaan meeshan ma jiro baarlamaan waa de pigeon ma jiraan lacag baan ku khasaarina meesha waa boqortooyo waxa weeye madaxweynahan isku sheega ah yaa la siiyay awada il n'est pas responsable devant le parlement wax uma u yare karaan ama mas'uuliyad ay qaadan karaan waxa Cabdalle waxaan rabaa marka aad leedahay awood male niman ka xildhibaanada awood male dastuurkeenu wuxuu qeexayaa awoodooda marka aad leedahay awood male marka aad leedahay dastuurkeenu wuxuu qeexayaa oo sheegayaa baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti iyo maayadani madaxweynaha waa maxay labadooda awoodtay tahay awood male waa symbolic waxa weeyaan مسؤوليات دا مدحوينا ولا حكومة سان سيستم برزنسيال ما ها سيستم برلمانتير ماشي مشهارو بايقاتان مدحوينا ها امي ياري كران وحمو ويدين كران دا قال دا دخل كالسعودة عيدان كو امي ياري كران سيتوصو امي ياري كران وحمو ويدين كران اواد بمالي وونا قطوري كران ماشا يبت دي سيوط الاسامليه ناسيونال وحويان اللي باقي سبنصاب دمال البرلمان wax kasoo saaci kara wuxuu doono sameen kara waxa weeyaan meeshan cadaaladana waa asaga war meeshani dadkan lacag ma ku khasaarina waxay awood leeyeen ma jirto president de l'assemblée nationale waa magac mishaar buu doontay wuxuu awood leeyahay male magaran saayaan loo waxaan ku kharash gareyna 1 milliard de francs djibouti wa plus de 16 millions de francs de dollars 16 millions de dollars warshan kun iyo lix boqol oo shaqaan abuuri karna looma baahna geelo hanawaalin meeshani waa boqortooyo dadkani ma taliyaan prime minister ma jiro adaa chef de gouvernement ya maxaad u malaaday baarlamaanka hadday baarlamaanka awood leeyihin muxuu kasoo dooni ba prime ministerku waxaa ku qoran dastuurkeena gouvernementgu ce sont des conseillers au président ma aba ministero ce sont des conseillers waxba ma aba maba jiraanba waka wasiiradu waxay yihiin waa la taliyayaal prime minister ko amba wasiirada koobadna waa taliyi koobad umba mataasa ha prime minister ko taliyi koobad awad male chef de gouvernement ma wuxuu awad leeyahay iska jira ministerada kala ba ka awad weyn oo department xukunta muxuu xukuma muxuu saaxa muxuu soo bandhigi kara ma jirto mana caayayo laakiin waxay hayd sharcigu inuu noqdo chef de gouvernement markii ay mucaaradku carareen qalad ka isemeeyeen oo 10% oo ogolaaday dastuur kana bedeshay weeyaan sidee u bedelaysa haddii mucaaradku ee baarlamaanka ku bataan in ay iyagu shafda premier shafda gubernamaan oo la weeyaan de ma jirtay constitution waxa ku qoran madaxweynaha shafda gubernamaaya sidee marka uu wala shaqeyn lahayn weeyaan waxa taalo waa tu didala ismaaciilullaha aniga ma ogolaanayo dad mucaarado baarlamaanka ku bata ma xasuusanaysa barigii santay banaan baxday ma ogolaanayo waxa uu dhab isku ogyahay marka meeshan dowlad ma jirto waa boqortooyo qoysa marka habaabiya baarlamaanka lacagna uu khasaarin fort inuu sameeyin waayo intu ilaahay naga qaaday waa boqortooye lacagta lagu bixinaya xamaamadahan ee waxba talin karin ee mishaarka u galay ina ummada caafimaadka loo hagaajiyo ina ummada iskoolka loogu hagaajiyo ya ummada ina la gargaaro ee saboolka ya ku faa'an tahay mushinu dowladda ma taqaana tashriix weeyaan waa tashriix waxa weyn shinaha lala saaxiibay zakor dunidan ku nool lahay gudoodan ku nool lahay baarlamaanku madaxweynaha u yaraan halkaas u fariisiyaan waxay sameeyaan investigation bay sameeyaan madaxweynaha amarka ma qaataan wax kasta asaga u shaqeeyaan marka meeshan ma dowlad ba ma dowlad waa dukaan sur mesure ilaahayna wuxuu weydiyaa kuwi ka soo qayb galay ee dastuurka sameeyay ee moodayay inay marka ninkan xasan gudoodu socdo ee dhaxlayaan ee saqoodayaan wili ma maqashay سينتيدون بكارشا ولما قش حزب معارضه كونستيتيوشن وبديل نايره ما جلتو
توك من كسر الدنيا تاني لو كوشة غيمر كو يمادو وشني أفرت كلا شني أفرت سنوات كلا عايزتو يلا نما كونسيش كنا تقد كتبنا on دي بوس منا وحدات كو عن تما سدح لبرانش separation de pouvoir رسميو مدحوينها إنا مقرنا يسام مع المحكمة دين كرو قول له ما أنت هنا عمر قال لي واحد لو حي كرا توجو يا لو حي كرا وجل هو كين كرا وحي كلا قاعد كرا تي مجر تدي ماشي وبقرتويو وبقرتويو السعودية هادو دولو وحنويان بقرطوية السعودية وهندي أدكسور جستين حسنا سلطيق لغا قادي حدود لغا توري تهينا عمر ثامة سمايو راق عيسا وورق لغا قادي مجنو وحدود لغا توري يالله هاد لكرا أساقا اسكالي دالكا بينا اسكو شيئينا مركا وحنويان كونسيش كانين اللي بديلو دا قادة لغا تورو دا قويان وحنكوها يا سؤال كري مدرق ديوس بادمك ليسا دمكي وانا لصوت دورتي يري بارلمانكا اسكو تقاي اسكو بوحيي وادمق ليسا اوود دودو ما بجرتو معايا هادني مركا عاد اكتيد حيرهان عاد كيد حيرك الشقينة يا موقت اي هاتيا بكبر برد بنو عناقو هاي سنسيستم كفرسيسكا حبراع عفرسيسكا بريم منيستر كا عمبر ريزر وزارة كوباد وانيكا معايا هادني صوصمي كابينات صوصمي وزيرادة صوصمي اي صوت دورتو وزيرادة هدي وقتي ويلي هي سنة طبعاً بعيد السيء وو وحصينة بسون كحصينة شاف ده غوبرنمو هندان أنا هون هدي معايا هذا أنا وان عن هلو موقتا أدوك طبعاً كيشا أنا وانت كلا عن هلو ده سيدا بلوس مين لا معايا هذا اللي بروي ميريس بلوس مين لا ثمن طيب سكلا شاف ده غوبرنمو أردناس بكوش قيلها دكرتو كوش قيلها وسكاد مريلها أما هو بيقول لها برلمان كبا kala dareeriya dib baan doorasho u sameynayaa suu doon u sameynaa adiga marka aan su'aal ku weydiyo sidee baad u aragtaa nimanka baarlamaanka iska buuxiyay maxaana ku tilmaamaysa mudane geediyo ma maqlaysa haa yaa waxa maqlaya ma maqashan waa ku maqlaa si fiican waa ku maqlay si fiican ma maqlay abdul abdo baan inta uu wanaagsan si fiican uga jawaabay aan waxa weeye horta aan kalkaliyeyashan amba golahan wakiilada in assemblygan ka hadlayno aan wax u joogaan waa sumcad weeye waa sawir uu iska yaala meesha waa meesha aan waxaan u arkaa inay yihiin jaariyadaha aan baan jiraa maqajan ismaaciil weeye marka uu baahan yahay inay wax qabtaan wax haba yaraatay ka bedeli karaan go'aamo uu la galay ma jirto aan waxa ku cadeynaysa heshiisyada la galay shiinaha mareekanka uu la galay maxaa ku raahdaa DP wall iyo id kastay noqotaba isaga go'aanka iska qaata guriga aramus ayuu la fariista isagii marwadiisa iyo ubadkiisa halkaas shaxda laga ciyaara go'aan laga qaata iyo todobada jeesadna waxa loo soo turaa todobada geerisana waxa loo soo turaa hambada iyagu waxay ku shaqaleeyeen reer Djibouti inay mashquuliyaan todobada geerisa kuwa la dhaado ee go'aamada runta aramus ba laga qaata kooka waa shirkad ay leeyihiin waa tukaan ay leeyihiin weeyi sida ay doonaan bay ka yeelayaan sida uu dastuurku dhigayo madaxweynuhu inta jago isku haya ay awood la siiyay markii dastuurka u horeeyay waxaa la sameeyay dastuurka 2019kii waa 15 sanadood gobolnimadii markaan qaadanay kadib marka waxay ku tusaysaa waxa way waliba waxa la sameeyay odayadii markaas sameeyay ma oran karno waxa wada hayaan 190 dad waxba garanayn waxba kun waxba akaan dhaxgalo madalgeediyos nimankii waqtiga jooga abdalla waa sheegay ma oqon dariba haysay maxay laawulayeen maxaa u qaban waayeen sababta ay u qaban waayeen dastuurkan غلط كأي أود أنت على كسيرة يا نين قرا محلو قبواي مركا أيالو مركا دوسطو أنا عبد العبدو شاكي إن مركا وح أي هم جريينين أي نيد سيجليين إن أي حدو دحل دونان ماشي يغو أي نقد دونان مدحونك النقد دونان كل كا أنت كراسي أنت أود أي سين واسكو حسين وا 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 بوفر التيم بالسي meel kasta hadalka u dambeeyay isagala go'aanka u dambeeyay isagala kulka ragani waqtiga jooga ma hayn aqoon darro kama hayn waxa ka ahayd un harto markii hore cilmiba wada lahaayeen u badan go'itood u badan cilmiba lahaayeen dad wax garad dad wax qoraya dad wax akhriya dad ma taqaan wax soo bartay ahaayeen aan in wax ka jirtay wax soo baray kuwaas shaabada bay raacinayeen kuwa laakiin se hoggaanka hayay waa hayeen dad wax bartay ahaayeen oo soo jeeda waa wadam aan ba hayay ragga dad maana kala dhamaada laakiin sadmici ay hayeen ayaa deela xiyaamiyo laga faa'iideystay ilaa imkana wadii arkay halka in soo gaarsiisay
أنا وحو كل واقعي عبد العبد وحولي أنا كقرا سيتجاورتيس يوم ما تم غلانو حزبنا كلام معارض بس كل شيء غير لا أقوسين أقوسين قوي بهرت ما يسوري ذم مركا حدنا ستيل إلى إيه كحد لا دستور كا إذا إيه أنا وحنا كبدل دولة دستور كا ما جرتوا دولة دني واحد دستور كا كقرن أو سيدي إذا ولا نقطة ما جرتوا بده حمله ما يحترمه شقالها قولها وكيل الجغرا ما يحترمان كل كحوي واتكان إن إسكلي يعني سد أبو دانو مارين يا يالو كل كحوي wax badan ay soo kordhin sama jirto reer jibuutina halka laga dilay waa halkaas waxa way ninkiiba loo soo dooranaya marka loo soo doorto wax ninkaas idinka ni matala anorka isaga waxa la siiyay durud dalasiin laga leeyay ana amar iga qaadata amarkaad iga qaadin saxbi dadkaaga waxba ma qaban kartid marka aan ku dhaado qabo waa qaban ana kula kala kaxay waad kala kaxayn laakiin arugo aan adu soo qaban kartid ma jirto xaq u xaad ka soo qaad dowlad si xaad dowlad si cabasho ka soo qaad laakiin waxba ma go'aamin kartid baarlamaanka ma geyn kartid nin baarlamaanka soo joogsado ili war waxaanu hadlayaa roor u bax war waxaanu hadlayaa reer dakhil war waxaanu hadlayaa arsal war hadlayaa ma jirto way kama hadli karaan looma ogolo dawladda u yeel nin kastaba ayaanu marka dawladda Jibuuti haddii noqoto golaha wakiilada iyo haddii noqoto wasaarada wasiirada agaasimayaasha xisaabiyayaasha wax ali waxa kuwan shabde maxaa shabde korada soo dhig isaga soo dooranaya arimus baa laga soo doortaa hadda waxa maqal igu aba seexisa shaabadii baa taala seexiso inantiisaaba imika samaysa way dhaaftaba barwadiisa inantiisaaba shaabada ku jiita oo seexisa qaaday isagoona lala ogey maxaa la ogeysiin waxba marka dambe baa la ogeysiyaa waayo waa ku sheegaya sawir baa halkan soo dhigay ma taqaanaa tekhnisyaagu uu na tusayo hadduu lagu celin karo tekhnisyaagu sawirka ayse salaamayaan maxaa ku raahdaa ninka sirdoonka haysta xasan madowe ninka reer jabuuti oo dhan ee baraha bulshada ka hadla ee xaq u dirar walaa xisbi xisi siyaasada ku jiraan walaa xaq u dirar ha noqdan ayna ka hadal waa ninkaas sawirkiisa soo dhigi doonaa ee la yidhaahdo xasan siciid khayre xasan madoobe kulla fitna waa isaga ayo wax walba ka go'aamo wuxuu haystaa wax la yidhaahdo barnaamijkan sirdoonku isticmaalay ee pegasus uu maraykanka ku iibiyay jabuuti previodii caddayntu way taalaa ayuu haystaa wuxuuna ogaan karaa maya markuu salaamiya markuu salaam ka tanaha u fiirso sida uu isku salaamayaan eeg wadad wadu yar weynay sawirka wax halka saar labadooda waji in yar dhoola cadeen waa felicitation adaa kugu ogo kaaga tagaya dalka uu sii baxay adaa kaaga tagaya waa isagu ku ogyahay wala kan constitution magac wuxuu yeelan waa sawir kani baarlamaanku sawir buu yeela barnaamijku waa sawir adiga kaaga tagaya meesha adaa ka masuula labadooduna waa da wala labadooduna waa da ayaa la taakhiyo dhixi ninka halkaas saddexaad ila joogana waa nin reerka una waa kan secretary la presidentska weyi isagana waajofadi un marka waxaan ku tusay waxa weye waa idinka meesha nigu ogahay felicitation halkaa ka sii wad qorshihii plombe gal warbaaxada sii gal ayaa laga leeyay mogta marka waxaan ku tusay ayaalo taliskani way iskala qaybiyeen way noo baahin ayaalo way noo baahin dastuurka wax ku dabaqa haba yaraatee ma jirto meesha reerba iska haysta oo farta nagu fiiqiya kol ciday doonaan bay farta nagu fiiqaan iyagii in laga jeesto bay rabaan maanta way khashifmeen maanta way fashilmeen waxay ku fashilmeen maxaa ku raahdaa laascaanood reer jabuuti waa mudaharaadkii ka qayb galay bruxelles taasina waxay kicisay wacyigii reer jabuuti oo waxay samaysay inay dikhil bilaabaan marka ayaa waxaan ku tusayaa waxaan iska dhacay jabuuti waxaan ku maxaa ku raahdaa neef riyo ah oo geesalay mid aan geesalay hadda isdiraan sardooxo jabuuti baa ku dhex jira ayaalo halkaan ka baxaya waaye waxaan u soo noqonayaa mudane cabdila cabdo haddaan ku weydiiyo su-aal dastuurkii hadduu qaldan yahay waxaan ku shaqaynayna noo dhado markaa waa qalad soo ma haddaad tahay mucaarid waa qalad mucaaridnimadaadu markaa ma jirto mucaarid ma tiid waa inaad magaca kalala baxda halgamaa amba nin muvmo waa inaad noqoto muvmon dee halgan wada laakiin laguma oran karo opposition baa tahay sababta oo waxaa meesha ka jira an president for madaxweyne waxaan samaynay animal waxaan samaynay waraabe libaax waxaan samaynay xawayaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti ayna iska qaban kareen sababta waxa weeye waxaan u dhiibnay wixii power oo dhanba wata montesquierna wuxuu leeyahay waa ina powerka power qabta wax qabta waa in loo sameeyo maanta ninkan madmankan ninkan waalan onkhaajeega dadka laynaya shacabka jamhuuriyadda jabuuti kursiga moodtahay ana rabinba inuu qof kaleba ku wareejiyo hadday tahay si doorasho
هذي تحسي معايا هذي ورو وده بقى جاري إن بدنا هو جوجا وصار يا إبل شعب جيجي بوليت بتوع هذا حد جاي دور تاني وكاتبتان أنا ربي ما نبغي نقول هذا أنيمال كاسي سيدا كورا لقى كور تيجي كريو سو ديستور كولا بدل ما لكا ديستور كا بدل ديسا نينا هاي حلقة أنت ما أنت عديني كماش لقى قاتو وهو رئيس الله سمعني سيادك ولا مقطع و وحي سنتي دود صبر بندنك تي إن السوسي سيفيل كو ترى ب كلا جوركا إن السوسي سيفيل كو قبطوي معارض كجرين أو كونستيتيوشن قد يبلو سمع لا بس نضاد وحو عن تبا ومضى الله هردجو أيام لو وحن كوشة يا معارض كولي قد كم هذا الكونستيتيوشن كان دون أيام معارض بس كوشة كان ولي قد كم هذا وحاد أركتي وحويان وحن أبورني نين نعمينا قسمنا إذا أنا نقول معارض والله وياك كريا ودق أكتيفيست لو سمحت سببته وأكتيفيست وأكتيفيست معارض ماها ويا شرعي بكم هاي سان ماشان مقرنسا وحويان نبان سمعني أنا خان نعونا أنا ودي ولا سيني دتك النبى سيي يكو هنغريني يا إني دحل دونان إيساب وشعين دونان دعات كما هين مركا وحوي مركا دو فيرستي واحد ذلك الله مقعاب يوردن مال برلمان مبرتو مال لغا مصاد دورتو دكري بيزانسيل واسوغو سايحي يسلانتي سايحون بدأتك لغو مقعابا لابدو دون ريروغي مقعابين يعني دولميغا دلكن كالسعودا ووحلق آدن كرين ودولمي إسكعد هندو برلمان جرو عبد الكريم آدن شير واتوب بو كحري برلمان ما دي ودليا دهي عرنتا ويباركرتا هدي اسكو اودي هين مدحتو يدا وي باركرتا ما هيستانا ود مشارو باي قاتاشيم يقال لي اري عداله ما جرتو مركا نيكاسي وني بريزوني بوليتيكو على لوغايستا وحديدي ام بوينو كوري مدينه عمر قال لي فكرديسا يا لوغايستا هدو توك جرو دالكان ام لا محكمه دايو انو تاغو واغيليه قويسكيسي عبود كو دلاي ان محكمه دلا كينو او ام برلمان كو ايغان يراهين وان كو عزلني دي waxa weey maxaa mala wuxuu ku maala maal cab maal ku maalaya constitution ga bent ee loo sameeyay ukraine ana rabbukum alaa ilaahay aniga ah sidaan doona aniga yali dastuurku waa sida wana run dastuurku waa sida suu doona dad ka yelaya kani kani meeshan dig kani ka qaad kani xid kani waa aniga doonaya aniga jacal aniga sameyn laha aniga wax yaqaana saasu ku hadlama waa dictator laakiin nafsiga waxa ka galay dadkii ummadan dastuurkan sameeyay ee inay ummadooda laga dhigo adoomo oo la adoonsado oo xoolooga la cuno oo sadan laga yeelo ee dadkii sameeyay dastuurka annagu hadaan nahay sentideeda dastuurka waa inaan dib u sameyno dad cilmigeega iyo aqoonteeda la aan keenno oo ummadoo dhan ku jirto oo la sameeyo dastuur ummadoo cuntama oo cadaalad ku dhisan oo ummadu isku hor iman oo dalka la mideeyo oo dhulka la mideeyo oo la wada dego oo magaranaysa asa hore u socono dadku waxay diidan yihiin waa dulmigan waa ummadina afar iyo ciise waxa isku daray waa dulmigan waa gaajada waa haraadka waa meel la'aanta waxa isku dirtay looma maleyn waxba ma helaan dalkoogi khayraadka soo galaya waxaana ku haya aan ka maqlay gaalo mareykana in la geeyo maaleedo boqol boqol doolar oo toban kuna xabadiiba marka baysiska lacagta la bixinayo ma ummadeena ka hadli weyday in aqalkiisa lagu shubo xoolaha uu jiirku cunayo ay ka gaajoonayaan shan boqol oo milyan oo doolar ee baysiska soo balaaqarayaan leh baarlamaanku marna maxaa haydar waa midi laba afle marna waxaanu leenaa waxaan awood male kow oo awood male oo meeshaasi hadduu hadda baarlamaanku yidhaahdo distuuriya distuurka noo qoran hadduu baarlamaanku yidhaahdo waan ka soo horjeesanay ay yidhahdaan war adiga waan kaa soo horjeesanay kuma rabno wixii aad sameynayso dhan wuxuu sameynayaa inuu baarlamaanku yidhaahdo u kala diri doorasho kale u sameyn niman isagu leeyahy kusoo urursanaya meesha marka inay gadoodaan ma fursadda ay moota hadday gadoodaan fursad may keenaysaa in dadkuna marka ay la gadoodaan ay yidhahdaan maxay haydanay war maanta maxaa haydan aan iska qabanay in cumar geelle garba qaatay sababtoo waxaa soo socota iminka in dileyta maxamed dileyta waxaan ujeeda maxamed dileyta maxamed iyo safiya in ay hadda ay bedelayaan distuurka ay bedelayaan ay u bedelayaan garba qaate siduu madaxtinimada labada kun iyo lix iyo labaatanka ugu soo noqdo waxa weeye yallow mid baan ku xasuusinaya saashaa ku weydiinayo waxa weeye maanta fursaddaas fursad ma tahay baarlamaankan la keenay inay noqdaan niman ka gadooda taas
شيء بكون مركز دم بيع سكر بتاعنا كم قد أودي كرانو تدوها ويان تيم كي كمديهن تيم كروكا مامولي كمديهن كم قد أودي يان وحنا كحاسوسين يا دقال كي كون يا سقال بقول كوب سقاش كي كده عفروت كا سير برلمانو أودي دي دقال كماش كسعودا محيس محيس مي حسن قدرنا حريستي مشاركو بيري he corrupted them so so ugudoodin he corrupted them mishaarka lo biiriyay sida madaxtooyada wala socdaan waxa aad arkay dad cafaro kule way gardareen fruit ka dagaalamaya ma ayo mishaarka lo biiriyay ma garatay laakiin handay dad yihiin ay qoon leeyeen ay dagadoodan adduunka nala arkaya ismaaciil waa u dhamaatay waa u dhamaatay in kadaba u dhamaatay handay diidan xukumkiisa ee baarlamaanku yiraahin hadhaco waan bedelna constitution ka constitution kuma aha ما ها كتاب ويبدلي كرام ما جوريتيكو بدلي كرام إيراهين واحد سمعنا ارتكالون نيكال مطقعنا قبطه إنو سيحين who cares over 60% هده كوي مادين سيدا عدو يدكالي دي عدوان كو راعي يو عرانيان ماشان سيغتك باليلي نيكال واحد ويان لعاق بو كوها يستاع عفر بقالو كون باي قاطن محايو مدو قبطان وبدكو كون باو شاقايان محايو قبطان ومدى دادكو كي بحرات ديلي جاجة دي شي سكول العام بادي شي عفا العام بادي شي ويكو way walo bar tababa adigi ba lacag bixinaysa dibta u noqotaan yaale way dadka umad ba soo xulatay umadna soo xulan marka waxa way waxaan joognaa karsaacii umada wal isku diraya wal kala dheereenaya waxaan leenahay kii ciise kii afar ilaahay edintay gardara gacan haq daraa ku dhada ilaahay uu naxariisto waxaana ka dambeeyaan la mari doonaa maxkamado wixii in Cumar Jiile la shaqeeyay iyo wixii qaraabiisa ahaa markay timaado dowlad cadaalad dhisan waxa wax la deen karo maaha waa wax magaalada laga dabi karo oo la baari karo ma waxaad aragtay baarlamaan oran kareen war dadkan la magacaabayo waa sidee waxa la magacaabayo markay qoys ay noqoto ama reer la magacaabayo labada reer ee meesha haystade la magacaabayo umad kale aawayde away baarlamaanka dii sheegaysid ama ay ku filayeen waa taswiir weeyaan xoolahiini baba lagu shubay haramuus ma yiraahay war lacagta treasure lagu shubo ما كابو أوران كران دمير ماله ويدين تين واحد دمير لهين وعلو شدو شقستا ون داتكينا دنك قبين وي وحان دونينا دات أمد قيا وأمد كانها روكا كانها دالكا كانها نبعنا يالو وقتينا وي بدي أمد وإينا دالكو غسوح الشدان نكا ساساقا يسحوريا لما عورايو الساقا يسحوريا وين يسحوريا ويهي مدالي جيوس وان مقلسة عاد كتغفتا فكر كاا ee baarlamaankan hadda awood ma leh laakiin awoodiisa uu soo cashan kara haduu hadda maanta isku raaco sankan plus aan konton iyo ku waxay ka dhigan tahay washaley lixdan hadday saddex iyo soddon ay yidhaahdaan war hadda tuu waxaan ma shaqaynayso distuurka waa in la bedelaa hadda tuu waa inaan la sameeyo ninka xagga ku sawiran ee xasan mudobe dadka laynaya ee dadka u moogtaa u jibdilaya moogtaa garmaqaatay ismaaciil Cumar Jiile waa in la qabtaa وين واحد لو يديا معاه هذا المدحوينه وكرا دستور قصيرة موقتا مقدان اسماعيل عمر قيل إلو ولاده وكلا دريا لكن أدون كوي أركي ينساس عبد الله الشاري فكر كام حاتك قفتا حانا ضد ريسا برلمان أيالو برلمان كان أما قلها وكيلة جبوتي نسيدا هذا العرب كو جيدا وحوي كرتدي يوانيه لو السميني maxaa ku raad in la diido amba wax la yeesho malaha waayo kriteerka lagu soo doortay waa kriteerada u horeeyay waxa weey qofku inuu noqdo mid dhameer aan lahayn oo naftiisa uu ka fikiraayo intaas weey inta loo doorto federid baa loo dhiibaa ta kalena inkastoo maxaa golaha wakiilada ka mid ah xasan siciid uu la kulmay oo cabsigelin baa la geliyay inay farna dhaqaatiin inaynu ku hadal wax loo ogoleyn waxa weey ta iloobaysina dhaylasinaysa waxa weey Soomaalidu waxa ku macmacda awrba awrka ka horeysa codkiisu yeeshaa hoggaankii dalka ayaa raba qof walba maadaama uu xun yahay inuu qof walba isagna xumaado uu gafgalo uu qasto sida uu baritoola u mucaaradin uga soo horjeesan waayo fayl iyo dosiye buu ka sameynaya qaarkood videoya laga hayaa qaarkood waxa laga hayaa sawiro qaarkood waxa laga hayaa waxyaalo badan waxa weey sirdoonka jamhuuriyadda Jabuuti kaalin weyn bay ka ciyaartay si ay meel kasta uga neefsan muwaadinka reer Jabuuti u helin fursad uu wax u diidi karo kolka golaha wakiilada waxaa ku jira waa dad la soo xulay oo kamid dad midka kale ka sii liito wuxuu doonaa tacliin ha yeesho waayo tacliintaad baranayso
waxaad barato ba specialty ku siisa laakiin kuma sameeyso damiicadan wanaagsan iyo damiirka wanaagsan kuma sameeyso soo lama socoti kolka waxa way ma sameyn karaan taas wan aaminsanahay waxay sameyn karaan marka uu hoggaanka dalku noqdo oo taliska nin wanaagsan oo daacad ah iyo dastuur madaxweyne awoodiisa la yareeyay sidoo qofna uu guriyeen ayalo madaxweyne awoodiisa la yareeyay oo maxaa ku raahdaa qof kasto mushtarax iska dhigaya uuna uu oran ma taqaana waan ana bari wax halka u tartamaya baaska dadka wax dadkan wax wada hunguriyeen waa puvarka ee timka wax isto oo nin walba dooni dastuurka inuu ka hadlo ama inuu wax laga bedelo halka madaxweynuhu marka uu noqdo nin aan awood lahayn oo halka u jiro waxa uu saxayoon bas marka inna ma hunguriyeenayso dad inuu qaabilo marka inna ma hunguriyeenayso kursiga taas waa fikirka aan anigu soo jeedin lahaa siyaasiyiinta reer Jabuuti haddii ay la jireen waayo iminka siyaasiyiinta Jabuuti qabiilaysta noqdeen waayo qabiiladu wax ilaahay ogol yahay laakiin qabiilaysta ilaahay ma ogolo inaad qabiilkaaga qabiilka ku xumeysid ilaahay ma ogolo marka ummadii reer Jabuuti waxani waa wax la soo laga daadiciyay 14 sanadood lagu garaacay halka ma sahlanaan doonto inay maxaa ku raadaan golaha wakiiladu ayna wax isbedel ay keenaan waayo maba umaba samaysna ba taa wixii loo doortayna ma afay daruudka haystana ma yano halkaas ka bixi wayahay ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan ku soo afmeeraynaa su-aasha ugu dambeysa su-aasha ugu dambeysa waxa weeye cabdallow wakhti xaadirkan baarlamaanka caynkaasoo qalaa ma loo baahan yahay kharash badan buu ku hayaa hadduu marna awood u lahayn ma laska dhaafi karaa waddankan kanadagaan degannahay waxaa jira guriga moogtahay ee sanaatarada gurtida wuxuu jiraa heer federaal markii moogtahay la sameeyey ila waddanka federaalism baa jiray markii federaalismka la samaystay nin walba wuxuu samaystay guriga gurtida guriga gurtiduna moogtahay sanaatarada marka lasoo dooranayo doorasho ay galaan maaha maxay ahayd in sida maxay ahayd loo soo dortay xildhibaanada waxaa soo doortaa prime ministerka waddanka soo doortay wuxuu leedaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan keenaya heer federaal taas uu soo doortaa prime ministerka heer goboleedna marka la eego province kasti waa la eego isagaa soo dooran jiray laakiin waxay yidhaahdeen war nimankani lacag badan bayba nagu hayaan nimankan lacag badan bay qaataan intaasoo milyan baa naga gasha waxala waxaa nagu baahanaa ma jirto sababto oo ana waxaa soo doortay prime ministerka halkaa bay fadhiyaan wax bajada shaqo kuma leh waxay ka shaqeeyaan uun arrimaha maxaa yeelan inay ku sameeyaan baaritaano iyo u iftiimiyaan maahasa maraykanka maraykanka sanaatarada waa la soo doortay haddii maanta ayna awood ay lahayn haddii maanta loo keeno moogtahay brojeder waa loo keeno moogtahay laleeyahay warkaasaa nili keena saxeexa ayna waxba ka qabanayn ayna akhrisanayn waxaan xasuusananaa maalintii dp bor ay saxeexeen boorka loo saxeexayo dubai mayba akhrisan xataa waxaan ku qornaa waxyaabo cajiiba in la siinay ina boorashanay 10% khadra maxamuud ahayd inay 5% ku leedahay ismaaciil cumar gale inuu ku leeyahay 20% in maxay ay dowladda jabuutina ku leedahay mooya 23 waxaa la sheegay baarlamaanka saxeexaya madaxweynuhu inuu dp word siiyo isaga accountkiisa ugu shubo 15% waa maxay baarlamaankaasi cabdallow su-aasha ku weydiinaya waxa weeye war nimanka lacag badan bay nagu hayaane ma laskama sixi karaa yoo lacagtaasi ma lagu samayn karaa maanta maxaa yeelay camalo shaqooyin ma lagu samayn karaa dhalinyarta reer Jabuuti ee gaajadu dubatay ee waxba haysa waa runta ayaalow waxa weeyaan maadaama ay awood lahayn waxba bedeli karin waa inaan baabinaa baarlamaankana iska baabinaa waayo meesha waa boqortooyo ilaa intaan xoraanayno aan ka dhalina dhulkan ka dhalin doono dimuqraasiya dhabaan xorin doono ummadda mar labaad inaan xorobno weeyaan looma baahno waayo waxaad ka dhawaajisay Canada Maraykanka waxa weeyaan ilaa shariifka la doortaa shariifka state kasta waa la doortaa ummadda doorataa uu soo dhigtaa waxa weeyaan taamalo kala bixi karaa waxay leeyihiin saad sheegtay state of California waxay leeyihiin wasiiro horta governorka la doortaa marka asaga soo doortaa wasiirada laakiin labo umbuu soo dooran wuxuu soo dooran wasiirka mataqaana cadaaladda umadda doorataa ya district attorney bay yiraahino dadkaa soo doortaa waxaa yaala positionna waxaa jira keliya uu governorka u dooran ay umadda doorato shariifka kamida mayorka kamida wax kasta la soo doortaa dhulkan waxaan doonaynaa dalkeena si dimuqraasiyad dhab ah ugu dhacdo waa inaan quwad siino amba itaalan siino gobolladu wayna federaal noqdaan wayna local government yeeshaan local government waxa ka dhigta iyaka ismaamulaya ministeri leeyihiin maxay ahayd governor bay leeyihiin
جيبتيال بي ليهين حدا دونا سنة ترس مثلا يعني ما ليدو دو ما ليدو دو واحد سوق لا يا كحرم طاي كسوق قاد نور كان لوك عفرت كسوق قاد برر بليهين برر هو جيس كده سنكران أو واحد لحين كران عدوم كا ولا عقاد سوق الكرا مركا فدرال كوكو قاد كراون تاكس تاكس بوكا قاد كرا وكو دا دف واحد نقدر حين كراون ديفنس كا الرماه دي بدا هي إيميغريشن كا سدد الله ما نقدر حين كرتها واحد كلا لوكال جوفرنمنت كين اسمه مولاي ندل كوغردستان وواجب تاسع عمر نبات كيني كرتاي بالانس ما تقنا امدا عيسى امدا قفرتا نيكسا غوبل كيسونو ديستو وهاجاجيستو سودونا كيلو سيغا غرانيا بريوريتي غيسا سيغا غرانيا وحدان وا سيغا غرانيا وحلوم كو باهنياي ما اسماعيل باكورا وحبا دوبانتا سيغا غرانيا سا كو دخنول دبتا سيغا غرانيا و خو باهنياي ماركا مامول غوبلاد ان لا سميه ويان ما حقبليستو ماها نيكسا غوبل كيسونو مامشو فيدرال كانا كيو نغورا دحيايو غوبل كون واي سو دورانيان كو فيدرال كو فريسانيا كو جيبوتي كنول يكون واي سو بحيان دي عدي كلام ماركتي الا عفري عيسين كو دورين روكا اي كسو بخين دي جيبوتي كسو بخي كران و و وعداله محل محلو ديدي ماركا قوبده واحد يرانيسا واحد يرانيسا ما تقنا فيدرال كان فيدرال فيدرال كا و و هروا كو شغل ودود ان جعلها ان فرويش لكن فدرالك سيدو ملف السيناريو اسميه نياد ادغو ما يتامر منو تامر من عندك ولا بقبيل عندك ولا بقبيل ولا الخي ولا بقبيل وعفر عيسى هلكا واسديتن قبيل تمنكو قوم باسمين ولا بقبيل دبسكم ما هينو فدرالك انا كميد ما انا هي فدرالك كميد ما انا يمكن مركز الكيتوبيا فدرالك محار او بدن سما يا رمانك أنك فرنس من عيارنا وقال دو فرنس واحد فدرالك دونينا ما هقبيالد أقون أقون داتكو نيكو مادين عدو دور هنقضو هدو أقون كي مادو جاقادة سيقوبة هانتا أساقا وانو جاقادة هلا عدو دور ناقصو جيدو تاسان رمنا لكن ما انت مركضو فرشتين دالك داتكا قاجونيا وداتكي دالكان لها يو هراتي كدلي هول هول دا عزبيو قبتو دورالي دا دخل قرعبوس دورة رندا دتك تجورة أبوك دتك دلك لها جاجة دي شيء يا أودنايا مركا وإنا الله سميو قبلات إنا قبل كوجا إمامشان دتك أودنايان يك جرن دتك وحوب بعين إسماعيل عمر قيلة دنت أمضى ما هيو دن قويس بو هيا وان أركنا واحد أرك سدلك دكريب على قوم أملا إسلامتون وكيف هيدي ستي إنا يدنا ريركي قدقتو واسونا ريركي سدكتو ummada kana cirka loo laalo anuu ma kama hadlayo qabyaalada waxaan arkayo baan ka hadlaa waxa weeyaan dalkan waa la baabiyay qabyaalada lagu baabiyay marka federaalku taas ku fiican yahay walaalkayow hab waa boqortooyey iska xir baarlamaanka waxaad goobaan tahay lacagta ku qasaarinaysid ummada rajibti waa lagu gargaar oo la siin ma taqaana amba assiste amba shaqabur lagu sameen amba caafimaad lagu sameen amba taqtar lagu sameen waa inaan ka baxno baarlamaan faa'iido lahayn dilayta la doortay muxuu yahay dilada oo ma ahe ina isma umar gelaa xaqntay muxuu yahay bira lagu xubin haya buru ku xubin kara meshay wuxuu yahay ma jirtee marka waxa weeyaan benin isku sheegin waa regime presidential waa system presidential waa cartel dadkani marka waxaan doonayaan ku daro waxa maanta wala xiran oo dhan abdul qadir adan sheer bau fuad yakuu kala la xiran وعقوا بريزيونيه بوليتيك إن عمر قيلة دادك توقو كم حرو هندي توق لحرايو أساقا توقا يقو يسكيسان لحرويان ومدان توقا لغو ما هايستو واح لغو سو عدى مجرتو بارلما مقرين رقنا سياسات مبال لغو هايستا واح يديدن مبال لغو هايستا سيدي بريزيونيه بوليتيك إنا بني دي شيئين بريزيونيه بوليتيك وماها نيك عزبي حمبارسان ماها aniga aan noqon kara prisoner politic because mabda'an aan isnaahay hadda igu qaadaan jisdeliyan prisoner politic iyo hadan cadaaladda heli waayo ninku inuu cadaalad helo xaq cadaaladda marka maxkamad la geeyo cadaaladdu waayo Usmaan Umar ma marka cadaalad ma helisid marka jisdeliyan prisoner politic de facto prisoner politic ba tahay marka dalkan waa baba baarlamaanka halaga baabiyo kharash ba ku baha uma baahnin dhalinyartii hal galiyo wax barata hal galiyo dadkan soo shaqay looma baaro مولانا عبد الله اد بنو ما تنتا انت برنامج سوق قيب شيء ادي اد بنك ما علينا مر بول بو حي نوتها انغا موقت فرحت ان انغا سوق قيب شيء برنامج شدا جبت توس كبها مودن جيت يوس اديغا كو سو دويني سواشا فكر كان ما لقبتا مودن عبد الله ان انغونا ان امسن هي ان حتى برلمانكا ولو باهني ليكي هاندو مر بيسو ماشي اسكا هشتو
lacagta baarlamaanka ku baxaysa waa inay dhalinyarada shacabka jamhuuriyadda Jubbaland ay ka faa'iideystaan. Fikirkaadu maxaa ka qabtaa? ayaanu hadalkii ma taqaana saacadii barna ku jirnay imika meesha hadalkiina waa dhameysan Cabdulcabdo baa dhameeyay martidii sheegay anigu waxaan ku daray un maxaan ku raahdaa horta baarlamaanka hadii lacag kama goyn karno anigu afka kama goyn karno mana baabiin karna ma garan se waxa weeye dalka qarannimadii waxa baabiyay waa reerka meesha haysta waxa weeye meeshan waa sida uu sheegay Cabdulcabdo waa boqortooyo waa tukaan nin leeyahay weeye sida uu doono u maareynaya sida uu doono maxaa kuraa ka yeelaya meesha cid la xisaabtamtana haba yaraatee ma jirto qof damqanaya oo damiir yeelanaya ma jirto kale waxaa ku daray ayaalow anoo kasii jawaabin anoo dee kaga baxaya taas inta kusoo koobay hadalkaas waxaa jirta Ismaaciil Cumar Geele waxa u gala haddii ay noqoto beesha ciise manka hadli karaa beesha afarta ma garanayo laakiin beesha ciise 44 oday ayuu la kulmaa oo ciise ah oo reer kastoo ciise madasha 44 oday uu la kulmo waa kuwa shacabka ku haya ee joogsada haya waxba ha sameynina ilaahay ba xilka u dhiibay ninkan maxaa ku raadaa xaalis ka samarno adkeysano waxaan oran lahaa odayada anigu aan baaq u soo diri lahaa tuug baa tihiin ilaahay subxaana wa tacaala waa run isaga qofka doorta laakiin ilaahay ma oran dadka dulmi ilaahay ma oran maxaa ku raadaa dadka xoolahooga hantidooda qaado dadka cadaadi dadka maantaqaana dalka shacabka darkan dakan ka dhig ilaahay kama oran xumaanta waa go'aanu isagu qaatay isaga iyo reerka ka soo jeedo iyo qoyskiisa dhammaantood way waxay go'aansadeen oo go'aan qaateen mala ka dhigteen inay xumaan dalkan iyo cadowtinimo kula dhaqmaan shacabka reer Jabuuti sidaan hore u sheegay waxay idhaahdeen nin kasta oo muwaadin oo reer Jabuutiya waa inuu la noolaadaa dhibaatada iyo gumaysiga idinku xukumnay haddii aad diidaan ood yeelataan wax nac ama damiir aad yeelataan ood afka taagtaagtaanna waxaad ku xukuma tihiin dil qorshaysan ama xarig inta wixii ka sokeeyada waa waxa weye mataqaanaa qofku bani aadamka cabsi baa galaysa haddeed oo intaabu ku joogaya magar xukunkoogu intaasaa lagu xukumay waa dinka reer Jabuuti odayadaasina kaalin bay ka qaadanayaan iyagaana ka mas-uula qof kastoo ciise oo ku dhiman reer Jabuuti maadaama ay ogol yihiin ay kursiga ku hayaan taas ciisuhu uu diiday waa baaqan meesha ciisuhu soo jeedinayo war dulmiganna haysta cadowgan shisheeye aad leedihiin cadow shisheeyaana soo weeraro oo dalkiibay doonaya inay qabsadaano garbaciisa sidiisa ka dhiga aad leedihiin waxa ka daran aqalkaaga gubanaya cadowga sokeeye ku dhex jooga kani adigu dhex fadhiya kuma talaya oda dhaqameedka ah oday siyaasiga ah odagana kan aqoonyaanka ah ayaa adiga ku dilaya adiguna shacabka u tumaysaa maadaama adeerka yahay kolka adiguna complice baa tahay shacabo kolka waxaan midhaha aan guranayno annaka ubadkiina dilayna annakana geedka aan beerna wey kolka waa in laga waantuubaa oo la joojiya dabadhilifnimada loo shaqeynayo ninkani iyo qoyskiisu masiirka reer Jabuuti iyo shaqsi kastoo ciise waxay ugu talagaleen inay baabiyaan bay ugu talagaleen isir baabiis isir nadiifin bay wadaan cidda ay dah ka saaran tahay cidda aan weli waxaan arkayna waa cid u kas cidaas ka qaadis cidaasina mas-uul bay ka tahay ilaahayna qiyaamaha weydiin doona qof kasta oo muwaadina oo reer Jabuuti oo dhimanay kasoo intaa waxaan rabay inaan idhaahdo oo kale dalkan jamhuuriyadda Jabuuti cidda qasaysa waan iska garanaya dalkan rag baa dad baa sheegay oo la dala shisheeye ayaa mataqan afrikaan ku haya Jabuuti oo Ethiopia iyo Eritrea cid kastaa ku danaynaysa marka khaayinin xagga sare ku jiro dalalkoogii ay faragelin ku hayaan adigana kusoo faragelinayaan dee marka wax cusub maaha ugu maaha waxba kuguma taala inaad tirahdo Eritrea wadankii ka dambeysay iyo Ethiopia ka dambeysay mey waxa ku dilaya waa sirdoonka Jabuuti waxa ku dilaya waa dowladda maqajaanada waxa u yahay waa dadkaaga waxa ku dilaya ciisow ciisow adow kale ma lihin ninkani maanta aaminsanay shaqsiga ciise ka hadlaya erooni aan anigu wiilay gabadha ee aaminsan inuu dabki shisheeye cadow shisheeye la dagaalamo doonayo war cadowga sokeeye gudaha kugu jira horta iska qabo kaasaa lagaga baahan yahay kaasaa ku dilaya waa taliska Jabuuti cadowgaagu meeshani waxaa la rabaa in haddeedba ciise inuu haado dulli inuu ahaada la doonaya taasina waa hadal xaqiiqa afartana waxaan udiriyaa baaq afartana baaq baan udiriyaa walaalkiyo waxaan leeyahay afar kaste afari kaste oo reer Jabuutiya oo daladan waan naqaana inta u yahayna waan garanna anagana looma sheegay gaalku nimimaan naqaano isla degnayn marka waxaan la hadlaya waa afartaas ee reer Jabuuti haddii aad danaynaysaan Jabuuti walaa canfari Eritrea ka imaada walaa canfari Ethiopia ka imaada labadaasi waxay rabaan ka salugsan yihiin madax dowladana ad haysato maanta noloshaad ku jirto inkastay liidato haddana waxaad tahay dowlad baa tahay oo ka madax bannaan Ethiopia ka madax bannaan Soomaaliya ka madax bannaan Eritrea
maanta haddii aad iska qaban weydaan oo aamu si weydaan nin kasta oo buka oo afari ah oo mataqaana eritrea ha noqdo ama ha noqdo ama ethiopia ha noqdo ama ku jabuuti araba ha noqdo ee ku dhiirigelinaya in lala dagaalamo ciise war ciise maaha waxaan dilaya ciisena indhihiina waa nin muuqata inuu maanta liito uu taliskan dilaayo taliskana reeraha ay yihiin waad garanaysiin dadka ay yihiin waa garanaysiin ubagtiidiiba ka soo jeedo uu nigi madax ka yahay marka raggan xumaanta maxaa dadka balfinayo waxaan leeyahay cafare kuwa hal iska qabto maadaama ay kuwaasi aan la qabanayna maa waxa iman doonta maalin kani inoo soog ee beriga ah ee cafareed ee waxba warwahayn marka uu maqlo waxaanoo miiran uu sadaqaya waa lagu soo weeraraya oo dagaal buu qaadaya dagaal markuu qaadana waa isku dhammaan dagaalna waxa la yidhi colaad nin waxa la yidhi wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta marka waa in mataqaanaa laga shaqeeya midnimo weligiiba midnimada idinka hayay dowladda wad midnimo ma hayso waa tafaraar waxay hayso hantidii dalka waxay ku dhammaysay sidii idinka isu kidiri lahayd sidii suudaanadiinii ugaasada ciisahana ay u dooran lahayd sidii ay maamulada idinku dooran lahayd idinka nin kale ka kaxinaya isu kidiri lahayd ka shaqeysaaye taliskani ma noqon karo midkani dhexdhexaadinaya ragga ka sugaya inay taliskani dhexdhexaadiyaan maxasa madoobe iyo ismaaciil cumar geele iyo kuwa lamidka ah ee dalkan xumaanta ka wada ayaa ka sugaysa kriminaalada inay noqdaan dhexdhexaadiye taariikhda lama arag dhagarqada weligii ma noqdo mideeye ururiye heshiiye ma noqdo isagaa ka dambeeya waxaan cadowguna waa isaga war ha u midowno hala dagaalano taasaa idinku boorinaya ethiopiana ciisii cafar nabad bay noqoni jabuutina barwaaqa la gali taliskani uuna fashiliyey wayna fashilmeen adduunkuna uuna la arkay gacmahaas wada qabsanno waxaan iska ridno taasaa kaga bixayaalo waana maadsanta walaaltahay waxaan rajaynayaa in ay dadkaasi iyagu wiili abdigee dilayana in ay maaqaas ay maqlaan ayna ka digtoonaadaan nimankaa jufada ee iyagu moogtahay ciisana u ruuneyn cafarna u ruuneyn isku daraya marweyne mudanayaa intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta waxaan rabaa inaan xaggan idinka sheegno in maxay ahaadinay bisha barakeysan ee ramadaan ay kuuda nagu soo hayso shacbaan aan ku jirno in aad ka faa'iidaysataan isku diyaarisaan ramadaan isku diyaarisaan in aanad maxay ahaadinay moogtahay aad ogeysino barnaamijyada dugti toos tv ka baxa in aan idiinsoo dayi doono barnaamijyo moogtaha wacdiya sidoo kalena aan isku dayi doono in aan barnaamijyadii aan nooga barateen mar walba xaggana kasoo dayi doono horena waa idinku sheegnay gacanna tusbaxaan ku haynaa gacanna halgankaan ku haynaa hadalkii weeyaan ficilkiina waa noo dambeeya hadduu alla yidhaahdo marka aan isku keenno fikir iyo mooro aan isku wada keenno halganku waa hirgalayaa dariiqad dheer baa loo marayaa kama dhigno qofki isagu maanta maxaa yaada halgankaa ku jiray ka yar nasta amba ka hara amba moogtahay iskaba joojiya in uu yahay qof halgankii ka haray siyaasad aba moogta halganka waa halgo baa laga gali karaa amba waa la iska joojin karaa nin walba tabartiisa qof walba waan soo dhaweyneynaa halkankana waan kusoo dhaweyneynaa sidii lagu badbaadin lahaa jamhuuriyadda jabuuti waxaa idiin sheegaynaa oo kale waan ogeysiinaynaa in jamhuuriyadda jabuuti garmaqaate maqajaan ismaaciil cumar geelle uu bilaabay in masaajidii uu taxadar ku sameeyo uu idhaahdo sheekha halkaa ka xadiisaya inuu noqdo sheekh ebe hebela uu noqdo niman aanu garanayn oo reer jabuuti aba ahayn qaar badan waxaa la sheegayaa in ebahaynba wadaaddo uu kasoo qaaday meelo din kale oo aanu garanayna faafinaya masaajidii kusoo faafiyey sida oo kale nimankan waxaa la sheegayaa in looga soo qorayo haramuus looga soo qoray xadiisyadooda sida oo kale waxaa la sheegayaa in masaajid ku dhow guryaha tomi tayaro iyo caruurtiisa iyo isagoo ay degan yihiin in sidii uu sameeyey ben cali laleeyahay eedaanka gudaha ku eedaama in uu dibadda usoo bixin eedaanku iyago oo leh waxaan rabnaa inaan ixtiraamno ciidamada hadday tahay ciidamada maraykanka iyo ciidamada maxaa ahaydina shiini iyo ciidamada degan maxaa ahaydina jamhuuriyadda jabuuti ayaan ixtiraamaynaa wuxuu yidhi codka qur-aanka gudaha ku haya masaajidda meelo badan oo masaajid badan oo ku taala jamhuuriyadda jabuuti ayaa lasoo sheegayaa in la yidhi qur-aanku dibadda uma soo bixi karo khudbaddu dibadda uma soo bixi karto lama maqli karo sidoo kale waxaa la sheegayaa masaajidda in lagu raagin oo laga soo dararo albaabada loo xiro habeenkiina aan la joogin ictikaafii masaajidda la fariisanayay ee la seexan jiray ee lagu ictikaafi jiray in uu manuucay uu yidhi ictikaaf masaajidada laguma samayn karo oo ninka masaajidka lagu arko jeelka loo itixaabaya dadkii oo dhanna cabsi uu geliyey masaajidkii inay tagaan
sidoo kale waxaanu lagu soo warramayaa in la sameeyay ciidamo booliis ah jandaarana oo iyagu arrimahan moogtahay loo xilsaaray waxaa arrimahaasi ku daba moogtahay hoggaan oo gacanta ku haya ninka la yidhaahdo xasan siciid khayre xasan madoobe oo salaadna aana tukan diinna aan garanayn islaamiya muslim uun ahayn aanu garanayn oo dakar ka galay golo wal oo dega jamhuuriyadda jabuuti hadday tahay soomaali qabiil walba cafar carab xataa nin cad dilay ninkii ma ahaadani la odhanayo boreel ismaaciil cumar u dilay waxa weeye nimanka xataa rabaa in diinta islaamka ay cidhiidhi geliyaan waqtiyada rabadaanka iyadoo oo la leeyahay waxaan ixtiraamayna dadka nala jooga taasina ay been tahay sheekadii been cali iyo leyla terbeski baa ka bilaabtay jamhuuriyadda jabuuti rabadaankii diintii islaamka ayuu faraha la soo galay hadda waa maashi meeshii uu ku jabayay shacabka jamhuuriyadda jabuutina waxaan leenahay beryaha rabadaan waqtiga barakaysanee bisha rabadaan cibaadaysta diida ha maqlina masaajidiina ku tukada ictikaafa qur-aankiina akhriya khudbadaha uu sheegaya le dibaddeena usoo bixi dibadda usoo saara waddankeeni baan joognaa ninka yimiday ayaa isaga ninka dhoof ku yimiday ayay geeridu dhibaysaa ninka dhoof ku yimiday geeridu dhibaysaa annagu waxaan joognaa waddankeeni warweynaya mudanayaal inta aan dib hawada ugu kulmi doono waxaa idin leeahay isma dhaafno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu